mar kale waa idin soo dhaweynaya haddii la yiraahdo waxaan rabaa inaan marka u horeysa soo dhaweeyo cabdiwahaab sheekh cabdisamed professor soo dhawow xaaladda Ukraine hadda meesha marayso oo dagaalku ku bilowday maalmo ka hor ruushkuna uu muddo u goodinayay adduunkuna si weyn inuu ugu kala qaybsamayo u muuqda markaad noo soo ururiso maxaad ku micnayn lahayd xaalkan dagaal ee Ukraine meesha uu salka ku hayo okay waxaa moodaa runtii markii Soviet Union uu burburay 1991 ayaa sanad ka hor 1990kii ayaa waxa Moscow ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka James Baker marka wuxuu ku leeshiyay Soviet maadaama ay burbureen Gorbachev ku leeshiyay in wadamadii ka go'ay Warsaw aysan ku soo fidinaynin macnaha waxa loo yaqaan NATO aysan ka mid noqonaynin si marka ammaanka waddanka Ruushka loo sugo maadaama Ruushka uu burburayay 15 republic ay runtii ay noqdeen markii waddanka Ruushka burburay marka heshiiskaas runtii ahaa heshiis lala galay waddanka Ruushka si marka ammaanka Ruushka marka loo sugo maartay taa marka maxaa dhacday marka in heshiiska isaga laga baxay oo Hungary iyo waddanka Poland iyo waddanka Czech Republic ay ku biireen NATO ay ku biireen 2008 ay dhacday in ay ku soo biireen loo bandhigo waddanka loo yaqaan yani Georgia iyo waddanka la yiraahdo iyo Bosnia Herzegovina iyo waddankan hadda Ukraine oo dagaalku ka socdo waxa la isku haysto waxa weeye amniga waddanka Russia in la sugo maxaa yeelay haddii ay dhacdo in NATO ay soo degta waddanka Ukraine macnaheedu waxa weeyaan amniga waddanka Russia qalqiil ku jira maartay yani halis ku jira halkaas military facility ka sameyn karaan saldhig military ka sameyn karaan si marka ay ka duqeyn karaan waddanka Russia ka soo gudo marka iyadoo hadda tii wili ay taagan tahay ayaa haddana waddanka Ukraine imanka xukumayo ayaa sanadkan soo dhaafnay 2021 wuxuu tagay waddanka Mareykanka wuxuuna ku baaqay maartay yani Ukraine ay ku biirto waddanka ay ku biirto maartay NATO ay ku biirto taasoo runtii heshiiskii marka lala galay marka Ruushku wuxuu dareemayaa in amniga waddanka Ukraine uu halis ku jiro dareemayaa maartay markaas ay wuxuu bilaabay marka mobilization uu bilaabay waddanka Belarus iyo Crimea iyo gobolka Donbas region oo ku taalo gudaha waddanka Russia ayaa wuxuu ka dejiyay ilaa 100,000 oo askari ah si marka uu ugu hortago in NATO aysan haba yaraatee saldhig ku yeelanin waddanka Ukraine oo runtii waddan jiraan la ah marka Ruushka hadda waxa uu diraa maaha wax hadda laga hadlayo loo dirirayo ma ahan yani qadiyada yani waxa weeyaan qarnimada iyo maartay madaxbannaanida Ukraine ma aha dagaalka iminka la isku haysto waa dagaal amni weeyaan macna NATO ayaa waxay ugu baxday heshiiska ay la gashay Soviet Union ku burburay 1990kii oo James Baker uu saxiixay xilligaas oo wasiirka arrimaha waddanka Mareykanka uu ahaa heshiiska isaga ayaa laga baxay marka wuxuu dareemayaa marka waddanka Ruushka wuxuu dareemayaa in amnigiisu halis ku jiro marka si marka amnigiisu u difaaco ayaa marka wuxuu go'aan ku gaaray marka waddanka Ukraine in macnaha waxa weeyaan uu weerar ku qaado taa marka dhinac laga reebo yani dagaalkii yani waxa weeye mudaharaadii dimuqraadiyoonka ahaa ee waddanka Ukraine ka dhacay xilliga isaga ahaa waxa weeyaan Mareykanku wuxuu ku bixinayay daily $1 milyan oo ku bixinayay si marka yani dowlad dimuqraadi ah oo election ku imaado waddanka Ukraine ay u imaado tiina runtii waxa meesha ka baxay ninkii xukumayay waddanka Ukraine oo Poroshenko ahaa ayaa meesha laga saaray wixii intaa ka dambeeyay Ruushku absi badan buu ka qabay in NATO macnaha in Ukraine ku biirto waddanka NATO ay ku biirto ayadoo hadan loo geeyay Ukraine in afka macnaha dad badan oo raashin ay degan yihiin oo runtii waddanka Ruushka aad looga hadla marka waxa historically marka fiiriso marka Ukraine iyo waddanka la yiraahdo Russia historically marka fiirisid يعني waxa hal wadan iska wali wada ahaan jireen yani Bolshevik yani Communist Party ayaa Ukraine asaasay 1922 ayagana marka waqtigaas la asaasay in Slovak dad qabiil ay ku nool yihiin laakiin historically nimankaas ayaa ba asaasay oo yani modern yani state of Ukraine ayaga ba asaasay marka dagaalka hadda imanka meesha ka jiro waa dagaal amni weeyaan Ruushka wuxuu ku talagalay marka amnigiisa inuu sugo ayuu ku talagalay maadaama heshiiskii NATO ay la galeen ay ugu baxeen xilligii Soviet Union burburay maartay way gudoomiye Faarax soo dhawow maxaad taariikhda inooga daraysaa Ruushka iyo Ukraine si guud wallahi professorka ayaa si yara kooban ileen wax hadda taariikhdaas oo dhan hadii la dhax qaado way waqti dheer bay qaadanaysaa waana taariikh aad iyo aad u ballaaran laakiin laba shay waa meesha ka qaadasho leh
waddanka Ukraine inuu waddan yahay oo astaan waddanimo maxay noqon state waxa weeyaan waa saddex shay saddexda shay waxa weeyaan you have to have a population waa inaad shacab aad qabtaa waa inaad dhulna aad leedahay waa inaad kala dambeynna aad leedahay oo maamul ay leedahay oo madax iyo dowladnimadii marka hay'adda dowladnimada waa intaa marka Ukraine intaba Bolshevik revolution wixii ka dambeeyay unbaa la isku dubariday wax ka sii horreeyay ma jirin haba dhacdo waa dad Slavic ruushkana aad ugu dhow maxay ahayd dhalasho ahaan si kastaba sida hadda anagii afartii oromadaan isku nahay weliba iskaga sii dhowaan filayaa iyaga iyo Belaruuska iyo maaragtay iyo ruushka waa dad maaragtay dadka kale iskaga dhow ha dhacdo markii fast forward aad horey loo soo socdo adduunka laba qeyb baa loo kala baxsanaa wixii ka dambeeyay dagaalkii adduunka oo labaad iyo kii koowaad maa ku dhaha waxa weeyaan dadka hantigoosadka iyo dadkii maaragtay hanti wadaagga hanti wadaaggan maaragtay communismka la yiraahdo meesha runtii ay si fiican ay xididaha ugu aasatay oo la oran karo waaba originkeedii hawa ka soo socotay niman yahuud oo ninkii Karl Marx la oran jiray iyo wixii lamidka ahaa waxay ahayd waddanka ruushka markii Bolshevik revolutionkii uu dhacay oo boqortooyadii meeshii ahayd ruushka oo tsaaristka laga saaray waxay noqotay fikrad in la mideeyo oo maaragtay lagu mideeyo mabda'a saytu siyaasiga oo diinna ay shaqo ku lahayn cunsurna shaqo ay ku lahayn marka laba cudur oo labadaba ilaa hadda adduunka lagu kala baxsan yahay lagu kala maaragtay qaybsan yahay ayay isku dayeen inay markii xalliyaan cudurka saddexaad oo ahaa asaaska u ahaa si haddii loo eegana waxay ahayd noloshay ahayd maaragtay in maaragtay qaniimada waxaan filayaa qadkeenu ka yara daciifay waayahay guddoomiyaha waa usoo noqon doonaa professor cabdiwahaab waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta muddaba waxaad moodaa in Crimea oo gobolkaas Crimea in la yiraahdo jeclahay xaalad ka jirtay oo ruushkuna si la yiraahdo waa u isticmaalaa dekadihiisa laba gobol oo kale hadda ku xigay oo kale oo isagana uu madax banaani u aqoonsaday waxaas oo dhan oo joqojoqayna ma amnigiisa guud buu ka fikirayay mise waxa jirta meelaha qaar warbaahintan ka aqriyay in ruushku aad u isticmaalo dekadaha Ukraine maadaama dhulkiisu aad baraf u yahay xilliyo badan oo baduna ay noqoto wada baraf arrimahaas maxaad nooga taaban kartaa horta gobolkan Crimea oo gobol macnaha ay ku badan yihiin Russianka ay ku badan yihiin xilligii gobolkan asal ahaan waxa iska raajiyay loo yaqaan Tatar ayaa lahaan jiray Tatarka Islaam bay ahaayeen oo runtii asalkooda oo Turkiga ka soo jeeda laakiin waxaa moodaa runtii Tatarkii in runtii laga tira batay oo macnaha markaan Russianka xilligii Stalin meesha lagu abuuray xilligii Stalin waxaa jiri jiray waxa loo yaqaan massive transfer of population jiray dad baa meel laga soo qaadaya meel kale la dejinaya lagu abuuraya xilligaas lagu abuuray يعني dadka Russianka xilligaas ayaa lagu abuuray maanta wadanka meesha la Crimea laka aslaan san ku sheegay dadka Tatarka aska ahaa oo muslimiinta ah ka soo gudo marka imanka waxa taagan in isku haysta waxa weeyaan NATO oo doonaysa inay isbalaarisa maxay heshiiskii hore ee NATO ay la gashay markii Soviet Union barbaray waxay ahayd 1 inch inay soo dhaqaaqin waxa wadamada loo yaqaan Eastern Europe heshiiska uu saxiixay James Baker kaas oo ahaa 1 inch inay soo dhaqaaqin NATO ay soo dhaqaaqin dhinaca Eastern Europe laakiin maxaa dhacay Poland ku birtay Hungary ku birtay Czech Republic ku birtay way socota meesha fooday noqotay markii dambe waxa application geystay Georgia iyo Bosnia Herzegovina iyo wadanka Ukraine leeyahay tii marka waxay keentay marka Russia maadaama Russia muddo badan ay ka soo kabanaysay burburkii Soviet Union oo hadda Russia oo anda Putin waxay noqotay Russia xoog badan noqotay aad iyo aad u xoog badan oo hadda doonaysa macnaha dib u nooleysaba yani waxa loo yaqaan awoodii Soviet Union inay dib u nooleysay doonaysa weeyaan يعني تامك إن على السجريحه شكل ما له يعني هرمة قال مش هيكون لريهين تاس استوسم لها ما هي له كريميا إذا كده يعني قبل كان له يقان دون بصد يعني وكل واقعي يعني كجوين ودن يوكرين وراش كان واقع صديق
kulli markaad eegtid waxa weeyaan waa dad asalkoodii micnaha yani waxa weeye raashiyan ayina ayaa u badan babulashaan maartay ayagaa u badan marka yani dhaqaalahaan isku xiran yihiin waa dadka raashiyaanka ee afka raashiyan ku hadla wadanka Ukraine afka raashiya aad looga hadlaa marka aad runtii aad baa looga hadlaa marka isku soo duubto marka waa arrimo dhaqaale iyo arrimo amni oo isku laran weeyaan oo isbarkan weeyaan laakiin hadda ciidamadan boqolka kun oo geeyey Belarus oo geeyey qaar ku dejiyey qaar Crimea oo ku dejiyey qaar yani Donbas region oo ku dejiyey intaas hadda waxa weeya waxay dareemayaan cabsi hor leh oo ah in macnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan in NATO ay dib saldhig ugu saldhig ka samayso wadanka Ukraine midda hadda cabsida hadda u qabataa weeyaan oo NATO ay ku dhirtay heshiisyo badan ay ugu baxeen heshiisyo fara badan oo la galeen runtii ay ugu baxeen marka Russia marka waxa kaloo idan jirta waxay rabtaa Russia inay awoodeeda muujiso inay tahay hadda yani markuu Soviet markuu burburay oo Russian meesha ka baxeen awoodda kaliya muuqata maanta caalamka wuxuu ahaa wadanka la yiraahdo in America ama USA hadda laakiin Russia waxay muujinaysaa inay tahay idan emerging power inay awood hor leh yani hadda waxyaabo meesha ka dhacay Europe waxay ku noqotay qafaday ku noqotay mid kale waxa weeyaan arrinta kale jirta waxa weeyaan arrintan signal u diraya macna China hatta waxay doonayaan inay weeraraan wadanka Taiwan inay weeraraan ay doonayaan waxa la rabaa marka in la tuso in awood saddexaad ay jirto ay soo baxday awoodo kale inay soo baxeen awoodaha maanta yani ka jira macna wadanka galbeedka aysan hayn taana runtii adduunka marka ay rabaan inay u diraan maarta waayahay professor waa maasanta waa kugu soo noqon doonaa akhyaar badan oo kor soo saarnayna waa siin doonaa fursadda waxaan rabaa hadduu maqlayo MP Farax gudoomiye ma maqlaysaa xabaarka hore codka kaa ciladaysnaa marka muud ka bax haddii aad maqlayso haddii aadan maqlayn oo muudkuusan ka baxayna inta liif qaadatid request soo taaba fadlan qaadan ku maqlayn gudoomiye Farax waa ku maqlayaa waxaan rabaa ku weydiiyo hadda dagaalkii wuu socdaa wadankii duqeyn baa ku socota dad badan way barakaceen awoodaha military marka la fiiriyo Ruushka iyo Ukraine oo Ruushka weli uusan caasimadii wada gelin meelo badan weli intuu qabsaday dib looga qabsaday Ruushka awoodda badnaa isla wadankan waqti kooban buu ku soo afjarayaa inuu maalintii saddexaad maalintii afraad dagaal ku dhow yahay maxaa loo fasiran karaa أنا هرت مركي هو موت بعد نجا قلبي أنا مرينا مركي هذا الذي أنت بدنا ما هذا مقلن سوما ها هاف بنوجا ها ما رالي هاو أنا وحين هو هرت إنان وحوجا تاريخ السلك إيكو هايسو أفكار هذا اللي إسكو هايستو إن هرت ميلان دينه أفكار هذا اللي إسكو هايستو وحياة عن ربنا إنان عن كهذا لنا وحنوجا هذلنا inaan isku dayno dadka annaga inaan ka tusno danahooda meeshay ka soo geli kartay iyo xisaabaha adduunka la xisaabtamayo ilaa wax alla waxa dhacayo dhibna waa kugu jira dheefna waa kugu jirta xisaabtan in la galaa loo baahan laba qof oo maaragtay adiga aad shaqo ku leeyahay is haysta keli ma aha marka waxaan ku soo waday wixii ka dambeeyay markii tizaaristiga xukunka lagala wareegay oo nimankii shuuciga ay kala wareegeen saddex ciladood oo markii jirtay adduunka isku haysto haddana ciladaha jira oo weyn oo adduunka la isku haysto ayuu isku dayay Sovietka mase Ruushka mase Bolshevik revolutionka inuu daawo u helo kow wuxuu isku dayay in diinta la isku laan jiray uu daawo u helo oo asaga uu iska dhaadhiciyo in maaragtay diin ay tahay opium mase maaragtay xashiish eliidka ay u isticmaasho dadka hoose inay ku gumaysato okay allahumma najina midda labaad inay saaraan wixii cunsur la oran jiray midda saddexaad hantida la isku haysan jiray inay noqoto hanti dadka oo dhan wada dhaxayso oo maaragtay cid gooni ay haysan karin intaa wixii ka horreeyey markaad religious warski iyo taariikhdii Yurubka iyo aad fiiriso maxay ahayd salibiintii aad fiiriso Mongolki mase Ottoman Empire-kii waxaasoo dhan makhaneedkii Mongolski iyo Tatartaridii waxoo dhan ba aad fiiriso iyo reer galbeed oo iyagan islaan jiray aad fiiriso wax baa kaaga soo baxaya fara badan marka waxay isku dayeen inay wixii inkastoo ninkii asaaska u ahaa fikraddaas shuucinimada oo sidaan ku sheeganay uu yahuud ahaa oo uu ahaa ninkii la oran jiray Karl Marx uu ahaa laakiin Sovietka qaadatay waxay durbadiiba ku guuleysteen arrintii in ay ka saaraan wax cunsur la yiraahdo oo Ruushka oo dadka oo dhan isku keenay oo ka baxo Lenin markuu meeshii ka baxay muddo yar buu waliba hayay
inuu la wareega ninkii la oran jiray Khrushchev sorry uu la wareega ninka Stalin la oran jiray. Stalin Georgian buu ahaa marka immediately xal bay u heleen maxay ahayd wixii cunsurka ahayd oo waxay noqotay afkaar unbaa maaragtay lagu midaysan yahay laakiin qabiilka kale ka qiimo badan inay meeshii ka baxday kii ku soo xigi doono markii dambena wuxuu noqon doonaa Khrushchev ninkii la oran jiray oo asagana Georgia ahaa Ukrainian ahaa adi arrimaha markaad dib u sii raacdo meelo barkood kolley aanan soconayni way jirtaa maxaa ilaahay baa jira oo adduunkana ilaahay baa uumay adi sii wad soo wad waa laga markii dambe wuu burburay shuucinimada wuu burburay waxyaabaheedii ficnaa waxaa ka mid ahaa inay adduunka hadda annagaan haysanay iyo xorriyadda afrikaanka iyo eeshiyaanka iyo kulli ay heleen ay noqotay waxyaabihii ay sovietka iyo wixii Bolshevik revolution ka dambeeyay markii dambe masuuciyiinta nimanka communistiga la dhahaa Shiinaha oo la qaatay dad fara badan oo la qaatay inay ka dhalatay iyaga iska hor imaadkan cusub markii laga saaray ninkii Hitler ahaa. Hitler wuxuu ahaa resist buu ahaa say qabiil buu ahaa cunsur buu ku shaqaynayay wuxuu lahaa Aryan race baan aniga ahay waxa kaloo dhan bay iga hooseeyaan dad yar oo maaragtay maxay hata Talyaaniga iyo Ruushka waxaan dhan wuxuu arkayay dad nasabnimadooda ay ka hooseyso Afrikaanka iska badaa asaga xisaabtanka kuma jirin eeshiyaanka marka kii waa kii ku dumay oo ku jabay asaga the new marka dagaalka cusub markuu ka baxay asaga ninka cusub ku dagaalamay waxay noqotay fikrad iyo ahayd gumaysi iyo inay ahayd adoonsi ilaan ruushna ma adoonsan oo dadka slavery kama qayb qaadan markii 75 milyan oo dadka madow ee loo qaaday meelaha kale loo qaaday isticmaalkii la sameeyey Congo oo kale ilaa 5 milyan buu ku dilay ninkii la oran jiray Leopold oo ahaa Belgium adi afkaartaasay iyo afkaartooda iyaga wateen saddex shay baan ku sheegay diin bay la imaadeen inay maartay tahay opium tahay waxaan ku sheegay maartay cunsurkii inuusan ahayn wax maartay ka baxa meesha laga saaray uu yahay midda saddexaadna hantidana waxay ahayd in la wada qaybsado oo ninka kale ka nool fiican uusan jireyn nimankii laakiin ku soomamay oo 500 sano ku noolaa dhiigga dadkii inay cabaan oo ay adoonsadaan madowga oo ay adoonsadaan eeshiyaanka oo maaragtay ay maxay ahayd dadkii ay aruuriyeen oo wadamo cusub intay qabsadeen red indianska nimankii la oran jiray native indianski oo lagu tagay xagga la baabiyey cudur iyo dagaal iyo lagu baabiyey Australia siisa lamid New Zealand adigu dadkii reeskii soo baxay oo cadda oo Western Europe ka ahaa cuduradoodii iyo maarta cudurkan iyo daawadan ay tahay ay shuucinimada keentay waxay badbaadisay nasiib wanaag markii iyaga ay kala badbaadeen Hitler meesha laga basaaray oo Hitler uu jabay haddana waxaa qasab noqotay wadamihii saddexaad oo adduunka horta in la hagaajiyo waxa la dhahaa Universal Declaration of Human Rights dadkii inuu isku wada mid u yahay oo ninka kale ka qiimo badan nin alla ninku ilaahay uumay nin madow nin cad nin maartay brown nin kastoo dhan haddana acceleration ay ku dhacday shuucida oo ku dagaalamayso afkaartooda iyaga ahayd bini aadamkii inuusan kala fadli rooneen waayo waan kaaga soo bilaabay waxaan ku yidhi ruushkii asal u ahaa sovietka inuu sameeyey iyo empireki la dhihi jiray Russian empire ayaa markuu Lenin meesha ka baxay nin Georgian ahaa oo Langab oo meel yar ka imaaday hoose ayaa kala wareegay kii kale ku soo xigeen wuxuu noqday ninka Ukrainianka ahaa oo Khrushchevka ahaa way sii socon lahayd hadday burburin 89 nimanka ku soo socdeen nama waxay ahaayeen Kazakhstan iyo Qowqaas ay ka imaaday oo asalkooda muslimiin ahaayeen muhiimadda aan ku soo wada waxa waaye annaga xorriyaddan iyo adduunkan waxaan hadda aan dadka madow iyo dadka hinuudda iyo eeshiyaanka iyo la gumaysan jiray ay nasiib ku yeesheen waxay ahayd iska horimaadka afkaartan weyn ee nimankii oo marka dambena nuclear power heleen oo shuuciyiintii iyo wixii la midka ahaa fast forward maanta marka waxaa weeyaan wuu dumay horta wixii la oran jiray maxay ahayd waa laga adkaaday hantigoosadkii waa laga adkaaday ha laga adkaada wadamihiina way kala furfurmeen badanaana waxay ka imaatay aan dib ku yara qaada haddana ruushka mar waxaa kusoo duuray Napoleon Bonaparte waxaa u hiiliyey qabowga ruushka Russian winter baa u hiiliyey haddii kale waddanka wuu qabsaday ilaa iyo Leningrad buu qabsaday ilaa iyo waxaa la oran jiray Leningrad oo magac kale leh St. Petersburg buu qabsaday Lenin markaasito maba jooginbe markii dambe oo dagaalka adduunka oo labaadna waa kii ruushka oo asagana iyagana soo galay oo si fiican ilaa iyo Leningrad la gaaray maxay ahayd artillerigiisii
labada jeerba waxa u heliyey qawowgii ruushka oo haddee hub ka weyn aanba jirinba ruushka dhulkana aad buu u weyn yahay qabowgiisana wax loo gegsan kara maaha iyaga u dhashay mooye labadii markuu dib u noqday oo uu ka xoreeyey jarmalka wadamihii kale oo dhanba uu ka xoreeyey waxay noqotay inuu hagaajiyo asagana warsaw pactigaasito oh my god ralli haddana waxaa qabsatay bahalkii waa iska mute iska gelaya aan wax gelinahay ma garanaya mise adaa gelinaysaa may maqashaa ha marka waxay noqotay in marka waa inuu hagaajiyo a sphere of influence oo marka ay noqoto aan live and let live ayaana isku baabiin xagga iyo xagga jarmalka meesha Hitler waa meesha soka na gaarsiiyo oo malaayiin dadka adduunka ka dhamaatay marka idinkana wixiina ilaashada anna wixiigaan ilaashanaya afkaarta Soomaaliya wadamaha kale aan iskugu imaano waa tii hadda aan ku sheegay xurriyadda Afrikaankii iyo Eeshiyaankii meelo badan ay ka dhacday ilaa iyo dadka madow oo Mareykanka joogay uu Ruushka kaalmeynayay sifay xurriyadooda u helaan civil rights kooda iyo human rights kooda ay u helaan muhiimadda marka aan ku sawnaa waxa waaye nimankii marka uu asaga ka xoreeyay jarmalka oo Czechoslovakia iyo kuwa iyaga Union Soviet Socialist Republic bay kamid ahayd way ka horreeyeen kuwan kale kuwan maxay ahayd laakiin ideological iyo military maxay ahayd Warsaw Pact markii waxa burburka marka shuucinimada inta badana markii dagaalka adduunka oo labaad laga soo noqday Mareykanka oo waxaa la burburiyey jarmalka la burburiyey ilaa Hitler baa ceenkan waxaa la burburiyey oo gamta loo istaagay nimankii la oran jiray maxay Japan markay labada burbureen Mareykanka waxaa ka dhaadhacday haddii ay ciilka ay sii wataan oo lagu fariisto in haddana dagaal dambe gaalka imaan doono adduunka weligii dagaal ka bixi doonin waa kii Marshall Plank ay keeneen Mareykanka hanti badan la geliyey jarmalka dib loo soo dhisay West German marka ay noqotay wadamaha ugu dhaqaale roon adduunka Japankana si lamid ay noqdeen maadaama ay kuwa dhaceen jarmalkii marka wuxuu ka shaqeeyey sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa shuuciga ayaga iyo wadamaha maxay ahayd wadamihii markaasi anti gosadka ahaa tiibaa si loo waday waa kii marka uu Gorbachev inkastoo dad badan ay oranayeen khaa'im buu ahaa oo ugu khiyaanay maxay ahayd Sovietkii waa kay burburtay perestroika iyo glasnost waa kii iska burbureen wadamihii xor ay noqdeen waxaa lagu heshiiyey inayan soo dhaafi doonin NATO soo professorka u sheegay East Germany inay soo dhaafi doonin Unified Germany qaata oo NATO kamid ha noqotay laakiin hal inch yaan kor loo soo dhaafin oo yaan la soo gelin kuwan kale oo dhanba maxaad ku taqaanaa reer galbeed ilaan dad maaragtay inay dad gumaystaan inay dad caano exploitation ku sameeyaan inay dad laayaan oo maaragtay ay adoonsadaan inay waxooda dhanba qaataan oo Ingiriis iyo wix la midka Ingiriis iyo Faransiis iyo maxay Belgium iyo dadkii adduunka saddexaad oo adduunka kale oo dhanba waa khiyaanadii baa bilaabatay marka waatuu professorka sheegayo oo ilaa dhowr iyo 10 wadan 4 iyo 10 wadan ay la wareegeen miyaa ma garanay inta hadda ay dhan tahay the latest number I don't know muhiimadda marka maanta ruushka ninkan markuu soo noqday shidaal badan buu wadanka ka soo saaray gaas badan buu soo saaray ruushkii sharaftiisii buu soo celiyey meesha ay ku badnayd aad buu soo celiyey uu dadaalay waxaan oo dhanba waan boobsiin haynaa maxaa dhahdaan taariikhda aad hoos usii raacno waqti badan bay naga qaadanaysaa Mareykanka waxaa kale ku guuleysteen inay Shiinaha iyo Ruushka ay kala dhex galaan oo laba shuuci bay ahaayeen labadaba waxay nacbayeen Mareykankii hanti gosadkay nacbayeen iyagana wax yar baa u dhaxay xurguf laakiin Nixon waqtigiisa wuxuu ku guuleystay inuu Shiinaha soo caloosha soo gashto Shiinahana way soo gashtay waa kadib horumarkan gaaray horumarkan badanaa uu gaaray inta badanaa waxay ahayd laba cadow oo labadaba kugu soo jeedo isku mar iskama celin kartida midna la heshiiyey kan kalena laakiin Shiinaha intii loo ogolaa uu ka badsaday oo aad iyo aad waa kan hadii horumarkan gaaray horeyna waan kusoo sheegay Jarmalka meeshay gaareen xagga nolosha Japanna meeshay gaareen xagga nolosha labadaba Mareykanka uu sabab u ahaa cabsidana ay ahayd nimankan haddaan ka adkaado oo ku fariisto saan uga adkaaday dib ay usoo noolaan doonaan maxaa Hitler hata dagaalka adduunka labaad wuxuu u hagaajiyay waxay dagaalka adduunka oo koowaad baa la dhibaato badan loo geystay oo la bahdilay oo la sharaf dilay marka inuu argostuu rabay haddana argosta wuu iska imaan doonaa muhiimadda aan kusoo wada hadda waxaa waaye dagaalkan hadda dhacayo nimankii say usoo socdeen ruushkii bay soo garab istaageen
oo dhulkiisii oo markii hore Napoleon Bonaparte markii uu soo galay oo ilaahay maartay barafkii uu ku badbaadiyey haddana uu Hitler soo galay oo ku badbaaday wixii la isku ogaa inaanan la soo dhaweynin naartoodii baa soo gashay ilaa ay u soo istaagtay Ukraine oo ku sheegay qaran iyaga ay hagaajiyeen buu ahaa saddexda gobol oo maartay Donbass iyo Luganskan iyo xariita Donetskan ay leeyahay waxaa ku daray oo dhanka ku daray ninkii la oran jiray Khrushchev waqtigiisii oo asaga Ukrainian ahaa laakiin markaas intuu afkaar ahaan iyaga maba ka dhaadhacsanayn inuu ninka Ruushka meesha kasta ku noolaan karo qabiil baa cunsur baa ka baxay meeshii waxaa ka baxay diin baa ka baxday waxaa ka baxday maxay ahayd nolol oo dadkan ay kala nolol yihiin dadku isku nolol ha noqdaan isku diinna halkoo diinna waxay dhaheen wax kale u sheegeen muhiimadaan kuu soo wado maanta waa ninkan markuu ogaaday awood uu iskaga celin karo kaga hortegi karo reer galbeed inay u haysto iyo wuxuu yiri waxaad kasii fiirsanaysa intaa oo ka badan ma jirto hadday Georgiana kaa soo galaan intana kaa soo galaan oo qaaskana haddii Chechnya iyo maxay ahayd midii la oran jiray Dagestan iyo maxay ahayd Ingushetia iyo hadda ka hor ay dhibaato badan ka dhacday Armenia bay kaa soo geli doonaan hoos adugu waa maxaa Turkiga maartay NATO ka mid ah adigu tan hadda tilaabadan buu qaaday laba sabab buu qaaday waa kow in Ruushkii maartay la keeni karo sawaariikhdii garaaci lahaa Ruushka halkaa la keeni karo oo maartay short range missiles la keeni karo cruise missiles la keeni karo oo magaalooyinkii caasimadaha Ruushka oo dhanba la garaaci karo hadii bari dhibaato ay dhacdo laba in maaragtay dadkii asaga asal u sheeganaya Ruushka oo meel kasta ku nool horta Ruushka waxa weeyaan Kazakhstan bay ku nool yihiin aad ugu badan yihiin 30% bay ka badan yihiin wadamahan kulli way ku nool yihiin oo markii hore Sovietka ka mid ahaa iyo Warsaw Pact laakiin Ukraine idida waa gooni waliba saddexda gobolna dadka Ruushka oo markii dambe si cunsurnimo loola dhaqday oo la baabiyey oo la laayay oo dhibaato badan loo geystay oo inta badan aad mudda waxyaabo ay ka dambeeyaan reer galbeed ilaa khiyaanada iyo dhagarta galbeedka marnaba mid istaagaysa maaha intaad ku heshiisaan live and let live wadana noolaaw waxaanoo badan iga badsa adiga ka dhereg laakiin aniga intan yariida ma jirto waa inuu meesha ugu dambe uu ku gaarsiiyo ninka reer galbeedka taayada you have to understand ninka ana fahmaynin nasiib xumo waxa weeyaan garashadii waa ku yaraatay la taariikhda la fiiriyaa aad iyo aad taasaa horta maanta la isku haystaa wuuna ka adkaanayaa 48 saacadood baa la yidhi anu ma aaminsani inuu durbadiiba meeshii uu qaban kari waaye waxaan aaminsanahay inuu qaban kari lahaa si degdeg u qaban kari lahaa laakiin horta waddan weyn waa Ukraine waddan yar maaha waa 42 milyan waddan weyn oo 42 milyan oo koonfurtiisa iyo maxamed galbeedkiisa iyo barigiisa dhan kasta oo dhan hadda laga haysto oo magaalada caasimadda lagu soo socdo oo wix oo dhan ay ku dhacday dhowr maalmood 3 maalmood kaliya ku dhacday 4 maalmood hatta aan si fiican u dhanayn muhiimadeeda waxa weeyaan awood aanan caadi ahayn oon loo bardhigi karin in la soo saaray waa la qaban doonaa dadka u badan Ukraine-kana waxay ogolaan doonaan waxyaabahan kale wadamihii kale oo saddexda oo Ruushka ay deganayeen way ka goosan doonaan infisaal baa lagu samaynayaa adu xisaabo badan baa imaan doonaan laakiin waxaa bilaabatay tripolar suu sheegay ninka professorku sheegay tripolar maxay ahayd world global bilaabatay kow Shiinaha oo aad u soo koray oo dhaqaale ahaan kulli hadda dhaafay oo Mareykanka iyo waxaan u maleynayaa 2 sano dambe hadda la joogo GDP-giisa u dhaafaya iyo Ruushka oo asagana shidaal intuu Ilaahay siiyey aad u faa'iidaystay oo dhaqaale fiicanna haysto awood military ahaan awood technology ahaan awood maxay ahayd nolol ahaan oo dhaqaale ahaan intaba kor u soo kacay asagana oo markiis horena hadday nuclear countries ka ahaa oo waddan maaragtay nuclear ka oo researchkiisa iyo maxay ahayd R&D-giisana ay aad xoog u leedahay marka adduunka marka taa maxay mootahay ma baaba bay u keenaysaa ay halis bay u keenaysaa mase wanaag bay u keenaysaa wanaag weyn baa oga imaanaya adduunka horta adduunka ninka kale nuclear bomb ku isticmaali doona ma jira maxaa nuclear bomb waa doomsday marka laakiin cabsida la kala cabsanaya iyaga isqabsanayaan waxaa fursad helayaa dadkii masaakiinta ahaa oo markii Ruushka laga adkaaday muslimiinta iyo carabta iyo afrikaanka iyo soomaalida iyo anagoo dhanba nala burburiyey oo nimanka reer galbeed gumaysigooda ay meesha ka wateen yaa hadda fursad helaya maxaa tartan baa ka imaaday iyaga iyo xooggaa kale quwaddaa kaloo soo baxday hadda China waxaana shaki ku jirin inuu asagana uu sameyn doono is going to assert its own authority also in time
marka intaa maan hadda aan ku sheegaya taarikh ahaan haddii iyo xaaladda maanta contemporary meesha marayso way yisulu waa mahadsantahay maxamed deeq waxaan ku guda jirnaa falanqaynteena caawa ku saabsanayd xaaladda waddanka Ukraine oo ruushku uu duulaan ku qaaday doodan oo ay soo qaban qaabisay bandhigga forum waxaan u mahadcelinaynaa khiyaarta kala duwan ee dhegeysanaysaa gudoomiye faarax macalin oo xog fiican na siiyey Faysal Cabdiwahaab oo isaguna qadka kaga jira Nairobi professorkan rabaa inaan hal mar ku laabto Cabdiwahaab oo aan weydiiyo su'aal laga yaabo dad badan inay isweydiinayaan oo ah Ukraine xulafadeeda maxay tallaabo u qaadi laadahay ilaa hadda tusaale ahaan Maraykanka oo la sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay in badanna taageerayo maxay tahay sababta ilaa hadda uu tallaabo military arrintan ugu qaadi la'yihiin waxaa kaloo la isweydiinayaa oo iyaduna ah waxyaabahan hadda ay sheegayaan inay qaadayaan oo ku saabsan cunaqabataynta shakhsiga ah oo la leeyahay waa la saarayaa madaxweyne Putin saameyn ma ku yeelan kartaa duulaankan waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Cabdiwahaab horta midda ku saabsan tallaabo maxay u qaadi layihiin wadamada Yurub iyo waddanka America taa waa iska caddahay maxaa yeelay hadda waddankan Russia waddan nuclear haysta weeyaan oo waddan runtii quwadiisa military aad iyo aad u sarreyso marka kuma degdegaan military ahaan kuma degdegi karaan haddii ku degdegaana waxa weeyaan dhibaatada ka dhalan karta ayaa ka weyn marka saa darteed waxay doonayaan inay yacni cadaadis xagga dhaqaalaha ay saaraan iyo sanction inay saaraan mooyaane hadda military ahaan kuma degdegi karaan hadday ku degdegaan waxa weeye wadamada Yurub waxay wajahayaan xaalad adag bay wajahayaan taa mid weeyaan midda kale waddankan Russia runaantii markaad fiirisid waxyaabaha gaaska la shito inta badan wadamada Yurub bariga Yurub ilaa iyo westa Yurub inta badan waxay ka baxdaa waddanka Russia marka waxay kaloo xeerinayaan yani dhinaca dhaqaalahana way fiirinayaan waxaa yeelay waddanka adduunyada maanta wuxuu marayaa dhaqaalaha adduunka wuxuu marayaa يعني xilli aad u adag oo COVID-19 runtii aad iyo aad u saameeyey recession buu dhaqaalaha adduunka galay marka in haddii maanta dagaal lagu hobto uu dhaca micnaheedu waxa weeyaan in dhaqaalaha adduunka dhulka galo wey hadda aad dhulku galo marka taa marka diyaar maaha wadamada Yurubta haddii inay sameeyaan waxaa kaliya ku saacideyn karaan ama ay ku kaalmeyn karaan inay tahay kaliya in diplomatically ay cadaadiyaan in sanction fara badan ay dhahaan maartu aan saaraynaa in macnaha waxa weeyaan يعني financial institutions sida يعني bangiyada oo kale Swift oo kale macnaha ay xayiraan oo idaan bangiyada macnaha يعني oo Yurubta ama America ama Western Europe inay yani macaamil yeelan kareen macnaha waxaan bangiyadan maanta ku yaal waddanka Russia gudahooda waxyaabahaas ay keeni karaan laakiin Russia waa quwad jirta weeyaan waa quwad soo baxday waa quwad inta toban yani dhowr toban sano uu haystay ninka Putin uu dhisay waddanka aad u dhisay military waddanka aad u dhisay marka dal hadda ay waddan quwad nuclear haysta maanta ay ku degdegi karaan maahan marka taa marka waxay keenaysaa hadday ku degdegaan waxa weeyaan dhibka ka dhalan kara ayaa dhib aad iyo aad u adag oo runtii adduunku sanado badan oo ka sheekeyn doona ama taariikhyada muddo badan iyo sanado badan ay ka sheekeyn doonaan ama ay dhici karto dagaalka sax dunida ka bilowday dhici karto oo ka nuclear isku adeegsada taasna runtii waxyaabaha ay ka taxadiraan inay kamid tahay midda kale waxa weeyaan oo runtii halkan aan ka sheegan waxay tahay dagaalkani wuxuu rabaa inuu dhaqso inuu soo afjiro Ruushku way ka go'an tahay inay dhaqso soo afjiraan because waxay rabaan inay sameeyaan dowlad pro-Russian ah inay ka dhisaan waddanka Ukraine gudaheeda ay ka dhisaan si markaa yacni wadamadan sida Belarus oo kale iyo wadamada hadda Soviet Union ka go'ay ama wadamada Islaamkaasi Uzbekistan iyo wadamada kale ay ka rabaan in macnaha xiriir soo ka yeeshaan oo markaa yacni laga saaro يعني cabsida maanta ay ka qabaan cabsida amni ay ka qabaan wadada Yurub meesha laga bixiyo marka waxa dhici karta marka inuu ku soo afjiro muddo aad u yar inuu ku soo afjiro ay u badan tahay isbuuc ama laba isbuuc ka badan ay qaado uma malaynahay oo ay dhici doonaan mid kale Ukrainiinta runtii marka hadda xukunka haya miscalculation badan bay sameeyeen weli qasdan ninka hadda xukunka haya oo iska comedian buu ahaa comedian ah oo dadka majaajilistu iska ahaa oo dadka qosliya waxaa muddo runtii waxyaabo badan inuu runtii uusan ku baraarugin badan runtii marka taa naftigeeda waxay keentay inay garan waayaan ragga maanta yani taada waddanka Ukraine u haya yani waxa darahooda ay ku jirto maxaa yeelay hadda fiir markaad fiirisid wadamada Yurubta ee ballan qaaday inay saacideynayaan inay kaalmeynayaan inay hub u dusinayaan inay kaalmo dhaqaalaysiinayaan in kulli ugu baxeen hadda yani waxa weeye waxa kaliya tisma waxay tahay qaxootiga ka soo qulqulay waddanka Ukraine inay ku qaabilaan waddanka Poland waxaan hayn ama yani ay u dusiyaan waxaan maqlaayay wasiirka gaashaandhigga waddanka Netherlands inuu dhahay maarto waxaan u gudbinayaa stringa qoryahan garbaha lagu qaada
diyaaradaha lagu soo ridaa taa laftiga hadday sameeyaan waxaa ka dhalan kara cabsi xoog laa ka dhalan kara ruushku wuu hanjabo wadamada Sweden iyo wadanka la Norway wuu hanjabay iyo Sweden iyo wuu hanjabo kulay hadii macnaa yani ad NATO ku birtaan yani waxa weeyaan target bad noqonaysaan marka hadda adduunyada geopolitics adduunka haduu isbedelaya aad isbedelaya waxa soo cadaanaysa هذه reer galbeedka ay wadeen oo macnaa beenteed oo macnaa yani propagandadeeda aad iminka soo cadaynaysa maartay maxaa yeelay hadday maanta wax tari karaan maanta awood dhaqaale awood military leeyihiin waxay saacidayn lahayn maanta kaalmeynayaan Ukraine maanta kaalmeyn lahayn taa marka waxa weeye waxay fashisay dagaalkan wuxuu ka shifay يعني awoodda dhabta reer galbeedka leedahay wuxuu ka shafay awoodda dhabta Mareykanku leeyahay ayuu ka shafay waxaa soo baxday marka quwadaha hor la soo baxay dunida soo baxay oo runtii yani waxa weeyaan adduunyada macnaa yani la tartamayo quwadda Mareykanka soo baxday waxaa meesha ka baxday yani Mareykanka inuu ahaan jiray awoodda kaliya maanta booliska adduunka inuu ahaa awoodda kaliya maanta caalamka yani u yeerisan inuu ahaa hadda waxaa soo baxday in caalamka yani Mareykanka u yeerin karin oo quwada sida China iyo maanta waxa soo baxay China marka waxay arkaysaa waxay runtii ay aad iyo aad mas'uul socotaa waxa iminka Ukraine ka dhacaya hadii marka Ruushka uu ku guuleysto in macnaa yani dawlad uu ka sameeyo Ukraine uu ka sameeyo ku guuleysto shaki igama jiro maalmaha ama bilaha soo socdo inay martii ay China ay weerar ku qaaday wadanka Taiwan oo ay markaa soo xaraynayaan oo tabtii macnaa uu kan u galay ay u galayaan taana marka meesha waxa ka baxa marka wadamada saddexaad ee dunida way baraarugayaan marka waxay arkayaan marka quwada miisaaman inay soo baxeen oo marka waxa weeyaan yani ay dhici karta inay macnaa yani quwada miisaaman oo marka ay la heshiiyaan ay soo baxaan marka isku soo duduub arrintan iminka socoto yani caalamku aad buu indhaha uga hayaa taariikhyada aad bay u qorayaan aad bay indhaha uga hayaan waxa ka soo baxaya aad baa runtii indhaha looga hayaa waxaana runtii aan isleeyahay waxa weeyaan Ukrainiinta waxay sameeyaan political miscalculation bay sameeyaan inay ku degdegaan xilligan inay ku biiraan macnaa NATO ku biiraan ma bahan 2008 loo soo bandhigay inay ku biiraan 2008 marka ma dhicin waatay yani ninkii yani Russian ka meesha ka saareen waatay dimuqraadiyad lacag badan ay reebad ku bixiyaan mudaharaadkii ka dhacay wadanka magaalooyinka weyn wadanka ka dhacay ay runtii ay fangareeyeen dhaqaal badan ay ku bixiyaan hadda imanka ninka comedian ninka hadda majaajilistaha xukuumay wadanka xukuumayna runtii sanadkiisa uu sameeyay another political miscalculation uu sameeyay oo sanadkan soo dhafan 2021 oo marka uu danaynay inuu yani maartay NATO ku biiro taana imanka waxa weeyaan wadankiisa ma samata bixinin marka wadamada isku haleynay runtii meesha way ka baxeen marka waxa weeye reer galbeedku ma ahan awood isku haleyn karta ma ahan historical marka fiirsid ultimately marka waxa iman doona qof walba danihiisa inuu fiirsado dantiisa qaaska inuu fiiriyo ma iman doonta danahooda ayaa ugu muhiimsan danaha qofka kale macnaha yani waxa weeyaan ay u bandhigayaan ay saaxiib leeyihiin yani u sheegayaan inay saaciideynayaan ama kaalmeynayaan u sheegayaan macnaha military macnaha garab taagan yihiin waxaas waxa ugu muhiimsan danaha gaarka ay leeyihiin ugu muhiimsan xilligan adduunka diyaar oo ma dagaal sax dunida inuu dhaca xilli macnaha waxa weeye dhaqaalaha adduunka uu circirayo oo runtii dhulka galaya in haddana Europe ay dhulka sii gasho yani cid maanta diyaar u ah maaha marka waxaasna markaad isku soo fiirisid yani soo koobtid wadamada reer galbeedka imanka diyaar uma inay garab istaagaan wadanka Ukraine oo aan ka hayn kaliya inay macnaa dhahaan Ruushka waxaan ku soo rin cunaq qabatayn intaan ka qabanay saana yeelnay oo macnaa iska yani waxa propaganda on the paper way hay Yusuf وماسنتهاي بروفيسور عبد الوهاب الشيخ عبد السمد محمد صالح كسو لويننا waxaan rabnaa inaan dadka fursad siino maxamedna una caawin doona oo dadku u sii qaybin doona microphone-ka cidii su'aal qabta oo la xiriirta dhibaatadan ka taagan Ukraine oo la sheegayo in dhimasho badan ay jirto dad badan wadanka way maxamed صالح soo dhow يوسف قرب عفوا صالح سودو صالح سودو يوسف دوس محمد مقلين ان سليمان سينو سليمان حفيلا انه مدحتي Somaliland ka tirsan yahay سليمان سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبهسنتين كلي ومضل دي runtii mudan in laga hadlo caalamkana hadda iyadaaba uga hadalhayn badan marka ujeedada ugu weyn ee Ruushku uu u weeraray Ukraine waxay u nahayd laba daran mid dooro inay Ukraine NATO ku biirto oo degantaalihii NATO iyo coalitionkii NATO dhan halkan yimaado
iyo inuu weeraro oo dhaqaalaha cadaadiska ah ee faraha badan lala kulmo. Sidoo kale Ukraine waxyaabaha kale u saaciday inuu Ruushku ku biiro malay maqlaya horta aad si wanaagsan waxyaabaha kale miscalculationka ay madaxweynaha Ukraine iyo Ukraine bay ku samaysan wax ka mid ah marleyba heshiis amni oo ilaalina kulamay jirin quwadaha waaweyn ee kale sidaa daraaddeed waddanku haddii uusan quwad ku ilaalinaysa aadan heshiis kula jirin marka dagaalku bilaabmo kuuma soo dib uu kaaga guranayaa hadda ruushku saad ogtiin wuxuu bilaabayaa inuu duqeeyo infrastructurekii riboodadii iyo meelihii wax looga soo gelin lahaa Ukraine wuxuu ka taxadarayaa in Europeanku say wadaan iyo NATOba in la hubeeyo dadka gudaha ayuu ka hortegayaa riboodadii inteedii badneed uu duqeeyey saad la socotaan waxyaabihii muhiimka marinadii muhiimka ahna intoodii badneed wuu jarayaa sababta ugu weyn uu saa u doonaya waxa weeye maadaama Ukraine ay tahay waddan dad populationkiisu fara badan yahay 44 milyan ah oo wuxuu ka baqayaa in dadka gudaha lagu hubeeyo hub casriya dadka reer Ukraine markooda hore way tababaran yihiin intooda badan waa dadka military way u diyaarsan yihiin mana aha dad isdhiibaya sida muuqata hadda markooda horena waa dad isdhaqan yaqaana Russianka iyo Ukrainiyiintu marka waxyaabahaas oo dhan marka la eego dee Ruushka laftigiisa culaysyo badan baa soo gaaraya hadduu dagaalku ku daba dheeraado su-aasha aan doonayo inaan weydiiyo madaxda iyo dadka halkan jooga waxay tahay haddii uu Ruushku Ukraine qabsado oo sida dhacaysaba hadda muuqataba uu Ukraine qaybo ka mida wuxuu u aqoonsaday wadamo qaybana waa kan hadda qabsanaya qaybtii weyneyd laba gobolna waa kan aqoonsaday marka dadka odorosiga inta badan waxay leeyihiin Ukraine ma dowlad Ruushka uu ka dhisayaa oo sideedaas u deynaya oo system ku mudminaya mise Ukraine wuxuu ku darayaaba sidii Crimea kale ayuu ka dhigaya Ruushka marka faalada taa ka soo baxda arrinka labaad u baahan in balaqeyna waxay tahay Ukraine geopoliticska ayaa sababay in Ruushku weeraro sidoo kale geopoliticska sababay in Ukraine ay ku biirto oo hungureyso inay NATO ku biirto geeska Afrikana hadda geopoliticska mid la mid ah ayaa ka taagan marka maxay wadamadan geesku ay ka baran karaan geopoliticsku inuu sababi karo waxyaabo sidan oo kale amaantanti ma soo geli karaa gudoomiye ku soco labadiina su-aasha waxaad ku daraysaan waa soo dhow horta one thing is not questionable mid iyada ee shaki kuma jiro mana wax ilaahay untay oo wax weyn ilaahay ma wax ka qaban karaa laakiin hadda qof aadama reer galbeed iyo cid kasta iyo Ukrainiyiinta oo dhanbo inay ka qaadi karaan ila maaha waxa weeyaan dowladda ka dhalanaysa meesha la yiraahdo Ukraine waa qasab inay noqoto dowlad Ruushka maaragtay ay si khaas isku xiran yihiin waddan kasta oo quwad weyn dadka ku agdhow oo agagaarkiisa joogo in looga soo galo ma ogolo hadda waad aragtay Mareykanka waddanka yar oo maskiinka oo Haiti inuu markasta ciidan geeyo Grenada wadamaha yar jasiiradaha yararka u dhow maaragtay inaan loo dhawaan karin oo cid kale ay imaan karin waxaad ay awoodda qayaxan oo qaawan u isticmaalayaan waa cabsi laga qabo in maaragtay quwado kale meesha lagu soo dhaweeyo oo sidii berigii Cuban Missile Crisis ka dhici jiray oo kale ay u dhacdo ma yeelayaan wax kasta geeri bay ka xigayaan Mareykan baan ogolaanaynin Ruushkan ogolaanaynin Ruushkana wuu ku soo baraarugay midda iyada marka horta Ukraine iyada wuu geen doonaa midda kale inaad ogtahay in kale mooye dad ahaanba haatee markii Ukraine la dhaha haddii labada gobol iyo inta gudaha kusii jirta loo sheego 30% ka badan weeyaan Ruushka dadka ethnic Russianska oo ku nool marka way iska fududaanaysaa saan aniga u arko dadkii xoogaa wax meelaha intay iska dhaadhiciyeen reer galbeed intay maaragtay qosolku jabkoodii farada badnaa xuquuqul bini'aadam iyo dimuqraasiya waxba aanan jirin ilaan dimuqraasiya meel ay ka dhacdo ay intay ku dabaqeen maanta la dhihi karo dimuqraasiya
dhabbaa ka jirtaa ma jirto ilan waan ogsoonahay wixii hataa iska yelyeelo oo dhanba say yihiin muhiimadda taa horta waa midda iyade influencekii wuu dhammaaday way ka dhammaatay weliba ani waxaan u arkaa cududdaa markay soo baxdo oo ay sii socoto inuu cadaadin gelin doono oo culays internal uu gelin doono wadamihii ka agdhowaa oo ay kow ka tahay maxay ahayd kuwa aan ka fogeen Poland iyo magaceeda maxay ahayd Romania iyo Moldova iyo Hungary iyo Czech Republic iyo Slovakia kulli wuxuu gelin doonaa iyagoo NATO ku jiraan haddana culays waxaa ka dhalan doonaa xagga ruushka waayo ruushka saddex shayba hadda wuu dhaqaalihiisana kor buu kici doonaa teknolojihiisana waada hadda aragtaa ay leeyihin cyber attack ruushka ayaanu ka cabsanayna ay leeyihin markasta waa laga cabsadaa cyber attack mar haddaad maqasho waddan laga cabsanay waa waddan innovation ahaan iyo IT ahaan marka la dhaha meel fiican marahayo aad culus u marahayo waxaan aaminsanahay inta badanaana waxaa dhalisaa hadda fiiri jarmalka waan kuu sheegay markii la burburiyey oo carpet bombing inti lagu sameeyey 4 milyan oo qofna laga dilay oo second world war la baabiyey within 30 years 25 years waxay ahaayeen the most powerful economy in Europe Japan sidiisa la mid markii lagu ciilo wax badan baa iska kaa bedeli marka ruushka 22 sano hadda ninkan horta madaxweyne uu yahay maalinka uu ka qaaday Yeltsin hadda dhaxdooda inta wuxuu isku dayahayay godkii hore oo lagu dhexriday berigii la jajabiyey maaragtay Sovietkii inuu ka keeno maantana meel fiican bay u maraysaa waxaanan aaminsanahay inay innovation badan samayn doonaan adduunkanayto saddexaad iyo wadamaha kaloo grievanceska oo reer galbeed ay ku takarfasheen oo markay dhaheen yani wax unipolar baa tahay Maraykan baa tahay adduunka ninkaas sidaa doontaad yeeli kartaa oo kibirka heerka u gaarsiiyey oo Middle East ay kamid tahay Carabtii North Africa ay kamid tahay Afrikaanka iyo Soomaalidii iyo wax la midka kulli kamid yihiin Central Africanka arkayso meelahan Congo dhibka kulli waxa reer galbeed baa ka dambeeyaan wali Maraykanka bisabt iyo Ingiriiska iyo wixii la halmaalo ku shaqaysan jiray baa ka dambeeyaan waxaasoo dhanba waxaad moodaa in ay ku soo biiri doonaan alliance-kan cusuban hadda waad aragtay maxay ahayd United Nations Security Council-ka la sameeyey India iyo maxay ahayd magaceedii iyo China way abstention bay sameeyeen that now sends a very strong powerful message wadankii yaraa oo imaaraadka oo maaragtay u ahaa Maraykanka camiil u ahaa oo wax alla wixii Maraykanka uu rabo ay u qaban jireen waxay arkeen in quwad muusan samayn dad yaro haddii afrikaaniska masaakiin sida aan wadankayga lamida ka ah unbaa weli dadkii gumaysan jiro soo adoonsaday haddana moodayaan inay nolol ka helayaan oo samri la oo maaragtay quusan kari la marka waxaa weeyaan waxaa soo socota tartan weyn baa soo socda tartankaas waa suu u sheegay wuxuu yidhi dadkii annaga isbahaysi caankaasoo kale horta waxaan they're going to be a few centers of power oo nin alla ninka doonaya inuu wax gaaro waddan afrikaan oo waddan adduun saddexaad oo maskiin iyo waddan Asian oo dhanbo meel ay wax marin karaan iyaga ma laha laakiin waxaa lagu qasbanaanayaa in fikrad ahaan la raadiyo teed la noolaan kartaa fikradeeda oo ka mid galbeedkan kusoo baabiyey oo waxba weliyaan kusoo adoonsaday hadda ka hor oo kusoo gumaystay caynkaasoo dhanba iyo nasrigan yar oo soo baxay hadda أنا waxaan u aaminsanahay inuu ay si badan loo kala jabi doono oo dadkii hataa integration doonaya sida geeska Afrika iyo waxyaabaha la midka ah loo qaybsami doono dad maaragtay reer galbeed fikradooda u arko hadda maxaa galbeedka hataa afkaartiisu way isbedeli doontaa Maraykankii iyo Ingiriiskii wadamaha iyaga sidii hore oo takarfalka maaragtay xadaafka ahaa oo si la doono loo dhaqanayay lama dhaqan doono hadda wixii ka dambeeya maxaa waxaa soo baxday challenge cusub baa soo baxay challenge-ka cusub sidii berigii ay ahayd 2 blocks-ka la ahaa oo la isku dayay in la soo dhawaysto dadkan kale oo cusubad imagine republics maaragtay sidii afrikaankii Asiaankii inka la soo dhawaysan jiray على الأقل سيدا فوت كودي واحد لوجه اليو إن كي سيستم هورتا ترتب مع دونا هذا قيمة يلان دونا ودمها مساكين تها ومارتي دت كان أنا كمان نحي جلوبالي وبديه مركز حياة دونان إنه يسكت دي دونا إنه يسصبتان اللي واحد سوستا بريجي هرو شوي عن كأيشرين الصومالي وكلام مثلا كون أكوس السمانية إنك استوى دي مركب قدام بيسي هذا مدة مارتي إن وقتي محمد سعد بري له ونحرستي أي مريكان أي كوجوليستين إن يجوا استعمال السعودي وحنا لمتكها وحواير حلو بهاي إن لقوا الله الصومالي بدن بوحية مثلا
ruushka wuuna khiyaanay oo wuuna laqdabeeyey oo cadowgaana uu la saftay taa kulley wax weyn baa ka soo bixi doona wixii jiray iyo wararkii jiray wararkii soo baxay sirta soo baxday khiyaano badan baa dhacday meelo badan khiyaanad bay ka dhacday laakiin cala aqal waxaan ku soo wadaa there is going to be a new contestation globally things will never be the same again dagaalka NATO wuxuu bilaabay weji cusub uu furay dad wada maartay markii horeba taabta un rabay baa iyo ka neefiyey wax weyn baa iska bedeli doona saasaan ku aaminsanahay aniga Ukraine way ka tagtay mar dambe in ay galbeed aabaheed galbeed u dhawaato waxa weeyaan haatan ruushka hadduu rabo inuu qabsado saacaduu ku qabsan kari lahaa laakiin shacabkii inuu kasbadu rabaa militarigii inuu kasbadu rabaa hubka cuslaa inuu u isticmaalay meel kasta oo maaragtay si fiican dadka ma ogolsan iyada markii horena uu ka shaqeeyey in maaragtay aanan lala soo ordin hadda waxaan arkaya jarmalka hore wax bay la orodeen iyo hub ciidankaasoo kale farax kol soo galo dhici karta professor Cabdiwahaab isla su'aashii Saleebaan waxa ku jira in habkii ka duwan u dhigaan ugu jawaab maartay horta geopolitics maanta isbedelaya dunida saameyn buu ku yeelan doonaa bariga Afrika Horn of Africa saad buu saameyn u yeelan karaa waxaa moodaa runtii in soo noqonaysa dagaalkii qowba uu soo noqonayo moodaa Soomaaliya markaad tusaale soo qaatid Raashka yani xiriirka ugu horeeyay Soomaaliya Raashka dhexmaray saraakiil Raashiyaan ayaa waxay la soo xiriireen Allah warxamada General Daawud 1960 laakiin madaxweyne xilligaa jiray Aadan Cabdulla Cusmaan wuxuu nin iska maartay pro-western buu iska ahaa laakiin in dhexdhex wuxuu jeclaa inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha bariga iyo maartay galbeedka nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad maartay yani nabadda jecel buu ahaa laakiin doonaya inuusan dhinac raacin dhinacan macna galbeedkan u raacin dhinacan shuuciidana uusan raacin laakiin wuxuu dhawaa wuxuu ahaa pro-capitalist buu ahaa ilaa laga gaaray 1963 xilligaas oo prime minister yani Sharmaarke uu soo xiray xiriirka u dhaxeeya Raashka iyo Soomaalida uu soo xiray xilligaas oo Sharmaarke prime minister ahaana ay ku bixiyaan lacag gaaraya ilaa iyo maartay ilaa 14 kun oo ciidan ayuu dhisay ilaa 33 milyan oo dollar ayuu ku qarash gareeyay si marka uu ciidan Soomaali ugu dhigay ciidan casri ugu dhiga ka soo guda marka ilaa markii dambe ilaa 50 kun oo dollar Madiina u gaarsiiyay maartay ciidanka Soomaalida uu qalabeeyo oo marka ciidan casri oo la jaan qaadi kara laakiin 1974 ayaa waxaa dhacday in Soomaalida iyo Russia ay sameysteen waxa loo yaqaan treaty yani Russia Somali friendship treaty ay sameysteen maartay treatygaas ilaa hadda uu jira yani Soomaalida Rushka muusan bixin laakiin Soomaalida runtii waxa moodaa way burburtay sababta marka keento waxa weeyaan xilligii aydida ugu dhawaa oo uu Rushka u yeeray laakiin ma dhicin حتى حلقي مارت الشيخ شريف ولا هذي راشكو وسكود دي مارتين صومالي سحريرة حلقي وحلص وحريري مارت حسن الشيخ واتي يعني برايم مينستر شربارك من بعض وتجي جونا في شربارك من بعض وتجي مركا إلا هذا راشكو ودنا حلقة سجى وجرها ومعنا وكو قلبية سكت الصوماليات ومركا حلقة وسي قلبك يوقف عنا وقت جري وأنا يعني تريتك أسوح الميديا هاي تريتك إما كإليهين راشكا تركيا إيران إلينا أيو الميديا هاي وحلقة حاضرك حلقة الصومالية وحل السيء تانجي فانس تانجي تي 54 السيء تي 55 السيء يعني سام وتوبا السيء يعني ديارها ميجا معنا 17 إلى مارتي إلى 21 ويهستين مركا راش كرنتي وحمد دارنتي حلقة وحي الدولة يقول رئيسي أفريقيا مدوي حرير توصلياته ودن راشيا أيوها مركا هدي مركا راشيا أي نقطة هدي مركا حاضر أي نقطة سون نقطة قوتي ay soo noqotay heshiiska asagana wali aan laga bixin Soomaalida wali waa u furan tahay macna waxa weeyaan xiriirka la yeeshaan wali waa u furan tahay marka geopolitics uu isbedeli doonaa waxay ku xiran tahay markaas dadka Soomaalida maanta yani waxa weeyaan xukunka haya waxa ay ka sameeyaan iyo sida ay ula macaamilaan iyo martii habka macna waxa weeyaan ay wali xiriirkaas ay u dhowraan maxay yeelay markii wadanka laga bixinayay xiriirka looma jirin Raashka laakiin waxa laga bixiyay nimanka expertise-ka ilaa 6 milyan ilaa 6 kun oo macna expertise oo Raashiyana oo military expertise iyo mayuulaba yani goobaha kale technology-ga ayaa wadanka laga baxshay marka xilligan
xilliga isaga xilliga looma jarin laakiin saas ayaa lagu sameeyey laakiin markii raashka macnaha la bixinayay wadamada dhinac ka qaatay waxa weeyaan wadamada carabta ahayeen gaar ahaan sacuudiga maartay wuxuu doonayay in xiriirka soomaaliya iyo wadanka raashka uu weeqa ayuu rabay maartay inuu aad u weeqa ayuu rabay tiina ku guulaystaan soomaalida runtii waxaa moodaa runtii xilligaas in aad iyo aad loo silay moodaa runtii wuxuu ahaa waxay ahayd go-aan lagu degdegay bay ahayd inay ku degdegaan maanta soomaaliya aysan raashka xiriirka u goyn lahayn ani waxaan isdhihi lahaa as historian waxaan isdhihi lahaa runtii yani soomaaliya maanta saan uma burburteen saan si xataa ka fiican maanta ay maray lahayd reer galbeedkii marka ay u go-een 30 sanaa soo dhaafna waxay ku dhigi wad arkaysaa soomaalida yani ilaa hadda waxay u qabteen malaha yani waxa weeyaan waa inu turanturaynaya maan marna yani isuma keenayaan يعني markii xataa siyaad bari xiriirka u geeyey xilliga isaga ahaa oo raashka wadanka uu ka baxay iyo kubaanka ay ka baxeen isla markiina haddana waxaad arkaysaa wadamadii reer galbeedka ay imaaday ilaa yoomana hada haddana waxba ima ay qabanin oo waxa weyn oo maanta la taaban karo ay qabteen malaha xataa xilligii wadanka xornimada uu qaadanayay kasoo bilow ali 1960s markii wadamada qaatay يعني wadamada reer galbeedka way kasoo horjeedaan soomaaliya in loo dhisay ciidan xoog leh in loo way kasoo horjeedaan ciidan booliis oo ilaalin bay rubeen in loo sameeyo weli jarmalka uu tababarayay marka geopolitics wuu isbedelayaa soo sheegay walaalkay Suleyman wuu isbedelayaa marka laakiin waxay ku xiran tahay in la helo dad Soomaali ah oo runtii yani baraarugsan oo la jaan qaadi kara isbedelkan dunida ka dhacaya way waxaan siinayaa maxamed saciid soo dhawow haddii su'aal qabtid aadna u soo koobfadna adigoo mahadsan waqtigii ugu dambeeyay ku jirnaa barnaamijka asxaabta kalena waa siin doonaa maxamed muud baa ku jirta haddii aad maqlayso محمد وصل الحين يحيى بدنا نقصينا يا وحير ايه يحيى مود باكو جبت هذه هنا اوكي وات نوت يحيى مهدن ياسين هتولو ايوه نحسن السلام عليكم ورحمة الله بروفيسور كفارح بعد بن سلام سؤال حويا سامين نوعية كويا ناس كرتها دقال كان يوكرين يا راشيا تريد كدونك سؤال اللي بعد حويا كان عكس دونك سؤال اللي بعد حويا سامين نوعية كويا ناس كرتها روش خاصة حقي سنقالها يا بروتك حان سيد نف اللي فهمتي سا دقال كم حوسا سامين نوعية كويا أنا سألت بمتى يا كجوابي فارح وقت هذيك جواب هذا بريان ستوري نقضي ما شاء الله هذا نرجع هذا قف كذا تحليلي صارت يعني رنتي ستوريا بلاس لويا ستروك لويا وحويان horta saameyn bay ku yeelanaysaa waxay jirtaa short term medium term iyo long term haddii loo eego immediately yes dhibaato badan baa dhacaysa oo hadda kulligood maxay stock exchange kii meel kastoo dhanba dhaqaalaha hadday maraykan noqoto hadday galbeed noqoto hadday ruushka noqoto way hoos bay u dhacday oo khalkhalkan baa keenataa iyade medium termka waxaan aaminsanahay in ruushka wuxuu haystaa waxa kaliya oo ka gadan maxay galbeedka waxa weeyaan gaaska siita weelay shidaalka gaaska iyo shidaalkana hadday iyaga waayaan dhaqaalahooda ayaa burburaya jarmalka haddii wuu diiday durbadiiba hadda in maarta hataa swiftiga hadda la samaynayo jarmalka wuxuu yidhaahday waxaan aan ka qaadan jiray ruushka waa in laga bixiya taa maxaa dhe aniga dhaqaalahayga ku baaba'aya marka wuu xisaabtamay putin aad buu xisaabtamay waxaan aaminsanahay laakiin maxaa dhici doonaa oo kale oo taa iyadana wehelisaa oo garab socota waxaa garab socotaa reer galbeed adduunka horta beenbeen bay ku haystaan dollarka nato globally denominated oo maraykanku iska hagaajiyo uu iska print garaya adduunka oo dhan baa qiimihiisa ku dollarkii uun maaragtay ku cabiray waxaan aaminsanahay in isbeddel weyn uu dhici doono oo xisaabo kale imaan doontaa oo yeenka uu kor usoo kici doono dad fara badan ay yeenka tradingka ku samayn doonaan globally ruushka wuxuu rabaa inuu ninkan putin waa nin aad u xisaabtamo dhaqaale ahaanna inuu reer galbeed aad ula tartamo rabaa isaga oo kaashanayo quwadaha jira oo india ay ka mid tahay oo jiinaha ay ka mid yihiin waana taana way ka midaysan yihiin siyaasadda horta caalamka waxaa la yaab leh laba wadan oo col aho meel ka colkee oo aan meel aan heshiis ka ahayn
yaa haddana meel ay ka saaxiibaan helaya. markii hadda sacuudiga intay aad uga shaqeeyeen inay soomaaliya iyo isku diraan ruushka oo lahaa kheyraadkooda nimankii saraakiisha ahaa oo xamar laga fiijiyey oo maxamed siyaad barre u yidhaahda kaga baxa intaasoo saacadood gudaheed, waxaa heshiisku ahaa 5 wadan oo 5ta siyaasad ahaan ay barkood aad u kala fog yihiin. waxaa heshiisku ahaa shaah of bahalkii of Iran, ninkii shaah la oran jiray oo marka dambe asagana la inqilaabi doono oo Khomeini ka qaadi doono, iyo sacuudiga oo col ah midna shiico midna sunni ah weliba awood ahaan tartami jireen, aad u tartami jireen caalamka islaamka, iyo nimankii baxdiyiinta la oran jiray oo ahaa Ciraaq oo markaas Saddam Hussein uu haystay awood badan uu ku lahaa, iyo Kuwaitinta iyo waxaan oo dhan bo iswataan bay sacuudiga dhanka intaasoo wadan waxay heshiis ku ahaayeen haddii la soo saaro shidaalka iyo gaaska Soomaaliya annaga in maaragtay gaaska iyo shidaalka aan adduunka ka gadahayno. nin Strait of Hormuz iyo maaragtay soo gelaya Persian Gulf iyo Arabian Gulf ninba suu yaqaano oo duurka gelaya ma ahe badweynta Soomaalida siito haddii rigs intii la geliyo la soo saaro annaga dhaqaalaha annaga hoos buu dhacaya. marka wax kastaba aan samayno sidii aan maaragtay taa aynu dhicin sida kaliya oo loo egsamo dagaal aan dhammaanayn hala dhex geliyo. waa kii ugu ciraaqiinta idinka dad yaran baa tihiin laakiin dadka xasuusta ciraaq waxay siin jirtay shidaal bilaash bay siin jirtay maxayad Soomaalida. macnaheeda maaha inay kalgaceli wanaag ay Soomaalidu qabaan, waxay ahayd in laga hortago in la soo saaro. ninka Zaahid loona Sheekh Zaahidna beer buu ku lahaa Soomaaliya aad buu u jeclaa jaceylka oo Soomaali jaceylka ma ahayn, waxay ahayd in maaragtay la isasiro oo maaragtay aan la soo saarin kheyraadka Soomaali gudaheeda ku jira. marka taa ka soo tagan dhaqaalaha adduunka hadda markaan taa taariikh ahaan baan dib u siiyay rakacay maxaa doctor professor Cabdiwahaab baa aad uga hadlay oo khiyaaradii berigii Soomaalida lagu sameeyey markii iyagii ruushka la kala dilahayay. ruushka weligii ma hilmaamin kalgaceeladii iyo niyad samida uu Soomaalida u hayay. waxaa kugu daliil ah 3 meel oo laga dagaalamay hadda Donetsk iyo meel Golvokan la yiraahdo iyo meeshan la yiraahdo Crimea elite squad-ka oo u dagaalamaan ciidanka dagaal Somali battalion baa loo yaqaana. inaad maqasheen kala mooyee bal ahir hadda Google garay waad arki doontaan marka aad maaragtay YouTube-ka Google garayso waxay ku oranayaan Somali battalion. nin la oran jiray General Petrov oo ahaa ninkii asagii iyo Maxamed Cali Samatarna xaggaas oo khidada ka hagaajinayay ilaa iyaga wax soo bareen asagana uu u hagaajinayay nimankii ahaa Ethiopia markii dagaalkii 77-kii ayaa hadda koor wuxuu yiraahday ciidan Soomaali iyo saraakiil ruush hadiyaan helo adduunka waan qabsan karaa. macnaheedu waxa weeyaan nin cad oo gibil cad oo waqtigan hadda la jooga adiga oo weli gumaysi ka soo baxday sharafta iyo qiimaha ku haya waayo ma ayan Soomaali wadan ay gumaystaan, ma ayan Soomaali dad ay adoonsadaan, ma ayan Soomaali dad ay exploitation iyo boob ku sameeyaan kheyraadkoodii. marka dhaqan ahaan iyagii reer galbeed way kala fog yihiin, aad bay u fog yihiin. marka annaga xisaab ahaan haddii la fiiriyo afkaar badan baa laskaga hor imaan karaa laakiin cid nooga dhow inaan la heshiino qof humanity-gaada og weeyaan oo geesinimadaada iyo sharaftaada iyo caqligaada iyo xikmadaada kugu qiimaynayo oona oranaynin muxuu yahay jirkiisa suya maxaa awooyihiis ma soo marin inay ku adoonsadaan. kuwan kalena awowyahooda oo 100 sana kusoo adoonsan jiray. muhiimadda markaa taa waxaan kaaga tusayaa waxoogaa yar gloobka waxa ka dhici doono dadka ka faa'iideysan la raggeeda la helo raggeeda haddii la helo oo dad la siri un la helo oo masaakiin oo Soomaali meel dhow wax ka fiirinayaan oo 4 beri intii qaxooti lagu noqday Mareykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo caankaas oo kale cadaanka ay yiraan Ingiriiskooda yaraa intii lagu hadlay iyo afkooda Swedishkii iyo waxyaabihii caanka lagu haray iyo Jarmalkii la moodo meesha inay ma jirto dadka xisaabtamaya oo ayatiinka Soomaali ka fikirayso iyo meelaha fogfog ku xisaabtamaya waa dad ha noqdaan dadkaasay u fikirayaan la fikiraya mise ka sarreeya xataa hadday ka Itaaliyar yihiin tabar marka la yiraahdo laakiin fikradeeda iyo xikmadeeda ummadooda lagu gaarsiin lahaa meesha kor waa inay meesha ka dhalataa. maxaa dhe Jarmalka markii dagaalka adduunka labaad laga burburiyey oo gudoomiye waxaan filayaa in codka ka yar go'aya waxaan dhici karta inaan kool ku soo galay. hello gudoomiye way maxayna ku dari lahaa
واي بروفيسور سودو intuu isaga khadka ka maqan yahay Honorable Farax 1972 ayaa waxaa imaaday defense minister oo macnaha Russia wuxuu tagay magaalada Muqdisho Andrea marka wuxuu marka doonayay inuu casriyeeyo oo qalabeeyo ciidankii Soomaalida ee xilligan jiray runtii yani waxa weeyaan Ruushka waxa yar macnaa lehen waxa yar macnaa lehen 2 milyan in Arab ku soo siiyo oo dollar iyo waxa ummadii dhulkii loo burburinaya billions iyo trillions of dollars aad ku fadhida oo bari noqon doonto wax ma artay aan qiimo lahayn waxa markii laga gudbo oo green energy loo kaco gudoomiye Farax ma maqlaysaa hello gudoomiye بروفيسور نوود ما مقليس بس gudoomiye Farax qayb baa naga gooday aad muhiim u ah oo hadda in yar naga soo gaartay marka arrimaha dawladaha carabta aan u fahmay inay lacag ku bixiyaan marka qaar dadka ay siiyaan ماشي adiga trillions of dollars aad ku xisaabtami lahayd oo 300 blocks oo hadda gaaska la yahay ruushka muxuu adduunka ku gumaysanaya gaaskii buu haystaa ee shidaalkii buu haystaa intuu haysta 20 jibaar 100 jibaar baad haysataa xikmad yar oo ku soo saarata laadahay adigana maalinba ku meel wardayna kursi yar la isku haystaa iyo ala yaro $2 milyan ay carab ku soo tuurtay iyo laakiin waa waqti in laga haysta dadkii maskaxdeedii lahayd waa in laga helo midda kale nin qof adag iyo dad adag oo meel fog meel ka fiirin karo oo la xisaabtami karo quwadahan jiraan hadda iyo tartanka la isku haysto oo ka soo saari kara nimcadoodii ilaa waan ku sheegay Jarmalka markii 15 sano laga soo wareegay markii la burburiyay kadib wuxuu noqday one of the most powerful economies in Europe Japan is lamid Korea South Korea waana hadda Korea intii anigu mar program sameynay in one of the universities in that place bantii you can't imagine waa dad waxay gadi jireen seaweed iyo dumarkooda ay gadi jireen comfort women bay u ahaan jireen askarta bahalka Japanka second world war waxay sidaa tahay markii xurriyadda intay qaateen nin janan intuu qaaday inqilaab uu sameeyay Park Geun-hye la oranayay oo inqilaabka uu sameeyay iyo wuxuu waayay uu ku soo wareegay adduunku waayay Kenyatta u yimaaday anaga Kenya noogu yimid Kenyatta buu ka qaatay $800,000 oo deen uu ka qaatay economigooda bariga maarsho anagu naga hoosay maantana waa $2.4 trillion weeyaan anagana $100 billion bas weeyaan marayna waliyahay baan ku dhaarshay fiir maxay hanti u haysteen waxay u haysteen hanti kaliya seaweed badda waxa ka imaado seaweedka oo laga hagaajiyo colgate waxyaalaha laga hagaajiyo gabdhahooda oo Japanka intii la geeyay meelaha jaariyada ka noqdaan iyo kobarkoodna hadii comfort women waxa weeyaan waa dadka jirkooda gadan bay ahaayeen maanta waxa weeyaan Mareykanka joogo ciidanka joogo wadankooda joogo ma haweysan karo inuu gabar Korean weliga ma arkays gabar South Korean oo in Mareykan uu qabo maxaa ma goyn karaan heerka ay gaareen dhaqaal ahaan marka horumarka waa perception waa inaad maskaxdaada ka dhaadhiciso horta qabka adiga astusta marka waad gaari kartaa meel kastaba waayahay gudoomiye Farax waa waqtiga aad noogu yar igana ku dheenaaday waayahay Professor Cabdiwahaab wax ku darayn waxaan siin lahaa dhowrka qof ee kor saaran waana soo gabagabayn lahayn anoo aad ugu darnay waqtigu aad inuu marka waayahay Maxamed oo daytan ismaqli weynay Maxamed soo dhawow Maxamed Saciid aad noo soo kooban Maxamed u baxay daljir ninkay ku qoran tahay 2022 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقايسة سؤال شيء وكوبن تها وأنا يرتاحي وحربي إن أنا ويديو عبد الوهاب قدومي فارح هذا يوكرين أنا كبير لهين أما أنا أوران لهين وحرنا كبيرنا ناتو تاسي مكسب جرين لهين إنه روشكو وصور مس وحي دعابة روشكو حدوني إنه سوء عليو awoodii Soviet Unionka marka waxaan waa iska pretext ay iska doonayeen inay ku weeraraan waxay yiraahdaan sida way sameyn lahaayeen mise NATO ku biirideedu way soo dadajisay weerarka Ruushka mise waa sadaan ku biiri lahayn inta su'aasha intaas ku kooban tahay waa maasantiin
haddaan kaga jawaabo waxa weeyaan raashka markaad eegtid hadda yani duulaanku maaha qarannimada iyo madax banaanida waddanka Ukraine, yani duulaanku maaha. Ukraine waddan yahay oo xor yahay oo waddan yani independent inuu yahay. raashka hadda ma diidana, waxa la isku haystaa maya taa maaha. waxa la isku haystaa waxa weeyaan amni la isku haystaa. yani waxa weeyaan haddiisan NATO ku biiri lahayn oo waddan neutral dhexdhexaad ay noqon lahayd, raashka kuma duuleen waddanka la Ukraine, kumuusan duulayn. laakiin hadda ruushka wuxuu dareemay xaalad amni uu dareemay oo khatar ku ah, oo micnaha waddan jiraankiisa marka waxaa dhici karta inuu ku biiro NATO ku biiro, kadibna maaragtay NATO ay meesha ka samaysto waxa loo yaqaano military facility ama military base ay ka dhigato, oo halkaa marka raashka loogu burburiyo. midda horta laisku haysataa weeyaan. iminka raashka wuxuu raadinayaa dagaalka hadduu aad u daba dheeraado oo dagaal daba dheer uu noqdo, muddo dheer uu socdo, dhaqaalaha raashka ayaa ku baaba'aya, socially, economically, politically raashka ku baaba'aya. taa waa ogi raashka oo calculation mar hore ay sameeyeen. hadda waxay doonayaan oo keliya in micnaha waxa weeyaan ay sameeyaan dowlad micnaha yani Ukraine ah oo laakiin pro-Russian ah. waa inay sameeyaan midda hadda ka dhisan Belarus oo kale ka dhisan inay sameeyaan, taasay doonayaan. laakiin hadda ayaga qarannimadooda duulaan kuma aha oo ma dhihin yani ma aqoonsan wax loo yaqaan Ukraine, muusan dhihin, oo aan ka ahayn laba gobol oo micnaha ka tirsan oo ay dhaheen oo ku dhawaaqay inay ka go'een waddanka Ukraine oo Ruushka aqoonsaday. marka lagu daro Crimea saddex ay noqonaysaa. taa mooyaane taasna wuxuu ugu dan leeyahay waa political pressure ugu dan leeyahay in micnaha wuxuu rabaa in waddanka Ukraine ay ka dhalato dowlad asaga uu raalli ka yahay oo marka waxa weeye amni ahaan iyo maaragtay saaxiibtinimo ahaan aan dhibaato ku haynin, oo micnaha culays amni aan u keeni karin. midda uu doonaya isaga taa weeyaan. micnada ma aha waxa weeyaan in maaragtay yani uu doonayo maaragtay inuu ku soo daro waddanka Russia hadda ima muuqata, fikradda hadda ima muuqato. waxaa kaloo meesha ku darsataa waddanka Russia imanka waddan xoog loo noqday oo yani 20 sano waddanka uu ninkan dhisayay, 22 sano hadda yani maxshuum Farax uu sheegayay 22 sano waddanka haystaa buu yiri. waa dareemaysa marka 22 sano waddanku dhisayay, military ahaan u dhisayay, dhaqaalaha markaa fiirsan hadda ma u baahnaba. maxaa yeelay adduunyada arkaysid shantii qof oo dunida meel isugu timaad hal qof Chinese isku fiican yihiin. waddanka labaad adduunka ugu tirada badan waxa weeyaan oo waddanka la yiraahdo India isku fiican yihiin. marka labada yani population ahaan marka fiir dad la ganacsada oo aad u fara badan u haystaa, oo hadda dhaqaalahaan waxaa moodaa inay dhaawac weyn gaarsiin karaan ma fila yani oo ka ina barbaganada ay reer galbeed ku wadaan yani waxa weeyaan qalabka warbaahinta ay ku wadaan aan ka hayn. marka laakiin waxaa loo baahan yahay in yani waxa weeyaan ataa fahantid waxa la isku hay tahay yani jiritaanka waddanka Russia ayaa qalqeel gelayo haddii Ukraine ay ku birto NATO. waxaa kaloon in yar ku daraya NATO iska dhaafa asaga saan aniga aaminsanahay ma yeeli karaan. they will never allow. waxay rabaan inay regime sida Belarus uu sheegay professorka oo kale ay ka dhahdo CIS wala dhahay qabaan dambiga kale way haystaan kuwii oo Kazakhstan hadda maanta Kazakhstan markay dhibaatada ka dhacaysay ciidan Ruush baa loo diray meesha iyada ahayd oo maartay xaliyay. ma ogolaanayaan Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan kuwii xagga joogana CIS wala dhahay qabaan oo iyaga ay isku wada haystaan oo Commonwealth of former Soviet Republic. kuwana Ukraine iyo Belarus oo ma ogolaanayaan wax kastaba haddii ay dhacdo inay maaragtay ay wax iyaga ay xiriir fiican rasmi ay leeyihiin oo ay isku hubaan common defense pact ay qabaan oo haddii mid lagu soo duulo kan kalena uu dagaalka gelayo iyo common economic integration. waa qasab taayade ma yeelayaan inay kasoo dhaalato wax ka baxsan taayade. waxa ugu wacan de waa waddanka ugu dhawaa oo taariikh bay wadaagaan, luqad bay wadaagaan oo isku dhow yihiin luqadahooda sida maaragtay dadka barkood isku anaga ku shitig aan u nahay oo kale canfarti iyo oromadii iyo maxay ahayd nimankan saaxoo la dhaho oo degaan meelaha kale iyagana adiga waxay oo kale weeyaan. marka ma yeelayaan cid ogolaanaysa ma laha. taa iyadana waxaan aaminsanahay inay ka dhalan doonto. horta inqilaab baa lagu sameeyey, nin baa jiray oo madaxweyne ahaa oo pro-Russian ah oo maaragtay ay dhex galeen nimankan reer galbeed aad u dhex galeen oo dhibaatada ay ku sameeyeen oo inqilaabka ay ku sameeyeen. berigii ay odhanayeen waxay dhahayeen the velvet revolution miya mise wax inkaasoo kale. marka taa iyada shaki kuma jiro, taa geri bay ka xigayaan, ma ogolaan doonaan. alla wixii systemka imaado waa system common defense pact la yeelan doona iyaga
oo nin ku talay sidii warsowgii ay ahaayeen isku ahayn oo kale noqon doonaan Ukraine iyo Belarus iyo Ruushka oo aanan cid kale soo dhexgeli karin xiriir lamid ah waxay leeyihiin nimankii former Soviet republics ka ahaayeen oo muslimiinta ahaayeen oo ku haddaan idin soo sheegay marka waa la haystaa meesha waxa weeyaan ninka kale sayntu haystaa cid kastana interestgiisana wuu raadsanaya maadaama markay intaa isku daraan haddana xiriir fiican China la yeelan karaan India la yeelan karaan adduunka saddexaadna dadkii reer galbeed soo gumaystanay soo adoonsanay yihiin ku talagal cold war cusub inuu bilaaban doono oo economic iyo maxay political u noqon doono taasaana annaga dan noogu jirtaa markaan nahay dadka masaakiinta oo maaragtay waxaas reer galbeed ay iska baabiyeen gudoomiye Faarax waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si wanaagsan ma ku hadday maqlayso wadamada aad tusaalaha soo qaadanayso ama Germany ama Korea ama Japan nidaamku inuu democratic yahay baad moodaa ruushkuna kan kaliis ma jira wadan ruushka xulafal ah oo tusaale fiican ah oo tusaale micnaha democratic ah oo aan awood xukum qabsanin walaalow aan hal yar wax ku sheega aniga dhageyso hadda Korea soo maaha meesha North Korea maaha waxaa ku qoran People's Democratic Republic of Korea ma ku qoran horta dimuqraasiyada nin kasta wuu iska sheegtaa nin kastoo dhan baa sheegtaa dimuqraasiya laba dimuqraasiya anigu dadka waxaan nahay aad u istaadigreeyey the different forms of democracies maaragtay majoritarian maxay ahayd mixed member first past post way badan yihiin horta laba dimuqraasiya oo nidaam ahoo isku mid oo midka kale oo ku xiga ay la mid yihiin oo ay identical twins yihiin adduunka ma jirto ingiriiska kiisa iyo maraykankiisa way kala duwan yihiin annaga kenyaan joognaa ka annaga iyo kan uganda iyo kan tanzania oo saddexdaba ingiriisku soo gumaysanayay waan kala duwannahay soomaaliya iska wadaa iyada waa meesha hadda aad ninkaa rabto inuu kula tartamo adiga aad soo qoran oo dareewalkaada iyo maxay ahayd dimaashida iyo ninkaa doonta aad ka dhiganayso iyo gabaryar adeer alta aad ka dhiganaysa oo dadka maaragtay indirect election intay u bixiyeen dadka maaragtay ku codeenna adiga aad listigooda soo qoranaysa weeyaan waxa horta waxa weeyaan waa zift weeyaan this is all it's an overrated phenomena waa overrated waa fake waa false maraykanka lagu sheegay dimuqraasiya ma jirta maxaa dhe naagtii Bill Clinton uu qabay oo Hillary Clinton la orjay she was ahead of waxay kaga horeysay ninka la yiraahdo Trump 3 milyan oo cod bay kaga horeysay waxay istaa tahay waa laga guulaystay waad gartan sooma marka wax dimuqraasiya la dhaho oo la wada ogyahay oo standard procedure hadda haddii aad tiraahdo xanuunkaas ayaa qofkan TB ku dhacday waxaa lagu oranayaa daawada nooc ay hala siiyo haddii maaragtay resistance uu sameeyo second generation third generation bay leedahay wax iska fudud baa jirta aankaas oo kale wax dimuqraasiya oo saas oo kale ma jirto adduunka dimuqraasiya hadda mathalan ay isticmaalaan Japanka wuu ka duwan yahay waxaan anaga naqaano oo dhan marka magaca dimuqraasiya waa an overrated phenomena and it doesn't exist in any way ka ruushku hagaajistay كل ميد بيجينا هجاجستان حوالي ويسكي جرتا واحد كستون باجرا لكن دعاية دي الشركة دي الرجال بيتكي وحي بسيطة لو جراعه يعني واحد دين هلو آمنة واحد ديمقراطية اللي يرادو أو هي دكتاتور ما جرتو أو دكتاتور أنت جرتا مريكا يا كدكتاتور سب أو محي الرجال بيت كدكتاتور سب الدكتاتور وعويان كل يستشهد ويان أنا قاعد ويا من executive system برا سياسة ده أنا ودن كان waxaan qabnaa boqolkiiba 60 Kenya baarlamaanka waxa soo gala waa dad boob maaragtay ku soo galay 60% aan ku sheegada 60% imperial president ma qabnaa imperial president Maxamed madaxweynahaas he is not accountable to anybody baarlamaanka ma imaanayo kii korriiba daami aniga aan ka guddoomiyeenka madaxweynaha baarlamaanka imaanay accountable baarlamaanka kuma wuxuu doonuu sameeyaa wasiiraha iyo dadka kale dibadda kala imaada baarlamaanka intay imaadaan war dhibkaas shacabka ku haysaan ma oran karaan oo ninka uu iska kacaynaya kii wasiirka meemeed baarlamaanka aan meel lagu qabsan karana ma jirto marka basically the entire concept of democracy lagu sheegayo hay fiira hadda kan maaragtay Faransiiska which is also different oo ka duwan wax kale oo dhan Faransiiska iyo Belgiumka waa francophone labadoodaba way isku xigaan shaqo isku malaha dimuqraasiyadooda
iyo nimanka la yiraahdo maxay ahayd waxaasoo dhan basa marka horta aan kuu sheegay halka shay aan kuu sheegay hadda nimanka maaragtay la yiraahdo magacoodii la yiraahdo South Korea South Korea democracy was very interesting هاي تشينا ما الديمقراطية دي كرتها بس عادي كرتها وديكتاتورشيب هذا إيه تحسلوني ذي يسوي سميان بيبلز كونغرس بقبان أو ما قلنا ولا ما بغلال ما مسوي أنت هسه كنا وقف باكو جرتا كمان 1 مليون كمان كن صدق كنا لها سيتو بيبلز كونغرس وهي سدات هاي what are the prerequisites الدولة نمذ اللي وش شيء معيتها كوا كان ضمن لبا وحسلوني صدق هو دريال كده كم حياة نورشوا ديها look at those things the first thing وهو there has to be law and order شرع اللي قدم بيه نظام إنه يكره جرتا system or leadership إنه جرتا ما مدحويني أو بنان كتير حنوش شيء بالك حنكو إيجو محيه هتساس الأور ما دعي كرتو أنكاسو كده إيوه وحويان وإنه system جرا لو كلا دمبينه أو أنا it's not a nation of men and women but it's a nation of laws هبل بايري لما دي كرو شرعي بايري وين الله ما هذا وصي أنا بقشوا هذا أنا وحين جوجا تركيا يعني جوجا ما هذا ما أنت اسطنبول برعاوي جوجا وبدأ أن جوجا هات اسطنبول ما هذا أركتو سيد اللوك اللي هكمي شغالة مكة هي ما ملكت لا ده وصي أنا بقشوا كسر بالله الرجال كان هذا يكوي كوري you could not هذا هرتاد لما أورن كرين ديمقراطية رسمية جدا هرمركي جارين نورش يكلا دمنت يكون جيران إيو law and order كجيران ما ملكت حويان نين تاكسي وانا داي جوجنا انغا ودي ماشي نستاهم هذا اسكر با ما لو ما اوغلانا انه ماشي سكلو يستاهم ما لا دي كرم هي كان وزير بو استاغ هي مثلا كان نكاس شيخ حاجه سيتوين او لقد دنبيه ما نكاستونا مش روان هو كان سنه marka bal waxa dimuqraasiya la dhahaa anaga horta aan ka doodno Soomaali ahaan elite-keeda intellectuals-kooda kulli hal isku halkaas nin professor oo dimuqraasiya gura waxa sheegay horta noo fasir oo exactly what is it hadii la dhahaa wuxuu ku sheegay ma garanay mata Mareykanku ka hadlaya mata Ingiriisku ka hadlaya mata reer galbeed maxuu ka hadlaya Scandinavian ka hadlaya mata maxay waxayran ku darin horta hal shay inaan kala fahnaa fiican waxa loo yaqaan democracy and good governance iyo democracy inaan kala saarno Africa maanta kontin afar dawladood waaye marka laga reebo Botswana iyo Ghana iyo wadanka iyo South Africa inta kala democracy kama jirta marka good governance markaad fiirisid Ottoman Empire markaad soo qaatay 600 sano xukumaysa caalamka waxa loo taariikhyadu waxay ku tilmaamaan inay tahay dawladii ugu fiicnaa dunida soo mara xagga cadaaladda xagga saafiska xagga maartii yani waxa weeye dhinac kasta markaad eegtid يعني هذا ديمقراطي ما هين يعني واحد ديمقراطي رغبتك يكون باقيين ما يسنهين dad waxay ahaayeen la iska dhaxlaya maartay marka mushkiladu waxa weeye su'aasha marka isweydiin waxay tahay good governance aan u baahanahay mise democracy aan u baahanahay ما الديمقراطي ما حد هذا سويد حتى الديمقراطي واحد بل ديمقراطي نو شيغو واسدن اسدن دها wax ka duwan oo halko shay oo garanno ديمقراطية lagu sheegay waa 500 oo nooc weeyaan kala duwan laba wadan la sii inta 180 200 wadan baa adduunka jirta laba isku mid ma jirto وين سما ولا بقولوا مذهب بركا كان رعنا كل راعي بس سويدني حتى كان سويدنا انا mid cusub aan talan karnaa absolutely agree with you ادك وكو امسناي ها waxaan ragal badan la daba ordo ana xaaka waa maasantiin khibrada waa maasan tahay waan ka galaan su'aalaha qabaa ii sheeg waxyaalaha isweydiinayna waxaa ka mid ah Sheekh Cabduuli hadaatay wuxuu ka sheekay history yar oo dhalinyar ahaan aad u tabeeno xiriirkii nagala dhaxeeyay annaga iyo Soviet-kii ama Ruushka hadda cusub ii sheeg wuxuu yiri weli waxaa jirta iyo markaan ka fiirino state building-ka hadda aan rabno annaga dawladda aan rabno inaan dhisano waa dawlad saa hadda dadku ay wada jecel yihiin oo dimuqraadi waa la isku haystaa say khibrada ka wada dhawaajisay shaatigaan doonnaba aan tolano annagu waa taas mid oo open discussion laakiin midda annaga waxaan filayaa dadku inay rabaan inaysan berrito saf loo gelin sokorta iyo ii sheeg maxaan ku iraadaa iyo wakaaladda maacuunta iyo inaysan alaabahaas aysan soo laaban
oo xataa ruushkii laftirkiisa uu ku gudbay oo capitalist economic system oo dabaqayo Chineseska ay dabaqeen horumarka intaa lag ay ku gaareen ii sheeg maxaan ku iraahdaa waxyaalaha ay faa'iido systemyada inkastoo leakage tira badan ay ka jiraan la dhihi karo waxaan rabaa marka su'aasheeda inaan u galo sidee hadda crisiskan macnaha hadda dunyada unipolar noqotay hadda laakiin hadda sida socoto iyo qandhada socoto macnaheedu waxaa loo socdaa waxaa weeye un burrito miiska wada hadalka in bipolar ay noqoto ama tripolar ay noqoto marka si anagu naftirkeenu emerging state building hadda aan wadno see iskugu fix gareyn karnaa iyo nooca aan rabno xiriirka visionkeeni waxaa Soomaali weyn iyo ii sheeg maxaan ku iraahdaa iyo waxa hadda socda iyo muqaadda aan ku noolahay pre-structuring soo samayn karnaa that's the question anagoo taariikhda ka faa'iideysanayna iyo khaladaadkii wixii naga soo dhacay waa weydii lahay waxaa kaloo su'aasha kale isla weydiinayo waxay tahay maalin dhaweyto si reaction cajiibaha looga wada jawaabo waxaa jirta ii sheeg dagaalkan hadda sababay wuxuu sababay crisiska oilkii macnaha ama energy in la isweydiiyo Soomaaliya say doonto ha ahaato agreement baa waxaa la dhahay nin odayo yarde meel iskaga leexsaday si qodba sarinimo waxa la fal doorasho ku jirna of course waa dareemi karnaa bal marka potentiality-ga aan haysano elected government seerta ugu imaatay hadda hala ismasxiis leexisay bal waxyaalahaas aan isqabadsiiyo aan iskuun ka qabadsiiyo waxaan dheelaa culimada maasintii waa ka baxsantii أنا أنكوير هرمنا إنير وحير حنكو شيء كسر قاتي قدام بيسي هذا سوماليا وحيها جايين a standard agreement بالله جايين أو version 21 لينا نمان خبراء أو very well educated أو مد كمية أو background engineer كرر لينا هذا وكشف بيس كان نيبيان oil company وين هاد يصدق أفر ويدهق وكله الصومالي وهو what some of the best in Africa in the oil sector itself or drilling ka iyo maxay ahayd production ka iyo maxay ahayd iyo legal aspect mid baa loo yiraahdaa professor ha horta Soomaali maskax meesha aniga aan la yaabay oo anaga hata aan haysanin bay ka haysteen dhanka iyaga ana waxaan damcay in la sameeyo road showgii Houston la sameeyo kulli Soomaali baa niman aad u qiimo badan baa oo marka waxaan damcay berigii 3 sano horteed inay ku degdegaan nimanka dowladda NATO hadda oo arinta iyada la sameeyo wixii markiisa London looga imaaday oo buuq yar ha ka dhaco Kenya ha tiraahdo calanka Kenya waxa cadaatay hata blocks ka siitu inaan waxba lagu sameeyo exploration ki oo kuwi kale inay ahaayeen wixii la dadejiyo interest badan baa imaan lahaa adduunka dhan baa diyaar u ahaa ما دع هيودع ويدي كالي قرو سكست انتان سمين وراوي رود شوقي هيوستن وراوي حلو سمين لإسطنبول وراوي عنك الله سمين لا لما سمين وبناء ولا عنك marka boqol hadee wada tuugo iman lawayaal ahna way iska jiraan Soomaaliya oo hunguri weeyaan nin kasta halko milyan oo dollar oo guri uu ka gata Mareykan ku raadsanaya Europe meesha uu deganaa hadda waqtigan in lala soo ordo wixii oo doorasho dhacaysa waa khalad anigu haddaad fiiriso social media aad baan uga hadlay berigi war ka daay madaxweynaha 10 jeer baan u toogay war waxan waad wax aad ka dhigsid why don't you make it an open transparent Soomaaliya wata waan soo deynay shirkadaha ha soo jawaabaan marka la xulaya loo sameeyay si transparent hadana kuwa la xisaabtami karo wax badan baa uga soo bixi lahaa Soomaaliya lacag bay heleed maantana ceelasha barkood baa hataa laga salgaari lahaa oo maanta shaqaalkooda la soo saari lahaa oo laga faa'iideysan lahaa crisis-ka hadda dhacay war ma dhicin anaa ku sheegi ma dhicin iimaankii baa dadkii alla ka qaaday ma dhicin see ku dhacday alla adeegii baa la waayey okay midda ruushka anuu saastii loo doortay dowladdan baan lagu xantaa inaan saaxiibo ku leeyahay saastii loo doortay runtii asaga wuu ogyahay informaatiyo waa ogyahay kulli waxaa la shaqeeyo dhan bay ogyihiin war orday ruushka gaaraan ku yidhi waa kan markaas xorriyadda ha iska qaadina marka hadduu cabsanayo Mareykan baa ku fiirsanaya Ingiriis baa ku fiirsanaya makan caynkan oo kale oo xanaano loo degan yahay oo qarannimadii qaranka macnihiisa waxa weeyaan waa calool adeeg aniga intaan isqabtay yaan anoo Kenyaan weliba haddana xiriir la yeeshay iyagoo damca inaan isku xiriir wax oo dhanba
way cabsi baa meesha ka imaatay war cabsida intay ka imaatay yaa goormay wadnihiina saa loo bahalka ilan dagaal kumiyada galno kumiyada qabsan maxay xukun dad waxaa meelaha iskaga noolahay horta muhiimadda meesha jirta Soomaali dal waka dad shacab waka fiican madax fiican ilaahay ha siiyo markastoo dhan baa calaamad ay qabto ani kuwanaan hadda aan dhahaa war kuwan wax dhaamo ma laha markii loo eego kuwa kale toddoba beri wax dhanba ku xaraashinaayeen almuhiim waxaan dhahaa markood war kuwana wax inay xaraashaan diideen oo wix iska haysto oo dadkan uga faa'iideynayaan si degdeg oo ka cabsanayaan inta martaani maxaa tale wax dhaamo ma walaha markii loo eego inta kale waxay rabaan inay 5 maalmood ay intay ku xaraashaan iskaga tagaan marka ruushka sooma ruushka markaan bilaabay aniga aan dhaha war u taga waa goormee waa sheekh shariif waqtigiisa baan kala hadlay ana xasan sheekh maxamed kala ma hadlay cid aan kala hadlin ma jiro oo nimanka la qabsado nimankaasayto yaa daacad ahaa markii hore khaladaadka dhacdayna xamaasad iyo xiisad looma baahna Ethiopia naga raaceen khaladaadka Soomaaliya baa iska leeyahay waa la khiyaanay Arab baa khiyaantay suu professor ku sheegay berigi tiibay ka soo kabsan waayeen waa dhibka ilaa yoomina maanta lagu jiray ilin baa lagu humaa ragga madaxda ah oo ruushka ninka ruushka markuu ninka Soomaaliga arka hadda ragga madaxda way wada dhamaadeen maxba ka maharin wooyni uu haliili waxa kugu daliil ma nin reer Mareykan baa hadda maxay ahayd ciidan battalion jooga maxay ahayd Minneapolis banaankeeda oo ciidan xaram military u bixin kara Somali battalion there's no way they'll do it laakiin kuwan kureedii yaraa oo dhashay aabiyowgood oo saraakiil ahayn oo jananaha uga sheekeen lahayn nimanka ragga ka geysan malaha oo magacii la baxayaan yani hiloway ku qabaan iyaanka marka muhiimadda waxa weeyaan Soomaali fursado way haysataa oo ninka